السلام عليكم. عاد بان لي سلام يا عاد نوني سلويني على ما تنبه سلو هذا تلفون كي قاعد كتير ما سلو هذا عاد بان لي سلويني على ما تنبه aada nimo idin wada salaamaya salaan sharaf leh salaanta salaan ugu qiimaha badan leh ayaan idinku salaamaya soo wada dhawaada aada baan idin salaamaya walaal waan idin soo wada dhaweynaya aada baan idin salaamaya si fiican fiican fiicanna waan idin soo wada dhaweynaya caawa waxaan doonayaa inaan ka hadalno barnaamijkan aan ku hadalno faysa ug salaamay walaal soo dhawo caawa waxaan doonayaa inaan ka hadalno barnaamijkan xiritaanka la xidhay codoon iyo xukunka ku dhacay ee labada sanaa horta nin xijeel baa loo sameeyey qofka hadduu uu mataqaanaa uu khalad sameeyo ama uu mataqaanaa lagu qabto wax khalad inuu sameeyey runtii waxaanu dhammaanteen baa aynu ku raacsiisanay qofka in mataqaanaa la mariyo waajibkiisa ayaa halkaa iga soo gataa farxiya walaalo woolkayga tag waxaad igala soo hadashaa walaalo telefoonka woolkayga ku qoran ee aan ku qoray maanta halkaa igala soo hadal kan haddaad igala soo hadashid wuu go-ayaa waxay naga baxaya hawadu ka baxaya lifeka hawada ka baxaya marka halka woolkayga taga telefoonka ku qoran woolkayga halkaa ka qortaa markii aan doon Mustafa Dafle Mustafa Dafle aad iyo aad baan kuu salaamaya aadna waan kuu soo dhaweynaya waa musishinkeeni weynaa waa haysaageeni waa laxmistaheeni weynaa aad iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaantiinba aad baan idin wada salaamaya usoo wada dhawaada horta dhammaantiinba aad iyo aad baan idin soo wada dhaweynaya waxaan iska afkarana qofka bilaadanka hadduu khalad sameeyo ama uu mataqaanaay uu wax khalada uu sameeyo in la qabto oo la mariyo xaq la mariyo in la qabto oo la xiro in la qabto oo la mariyo waajibkiisa la mariyo taa waan isku wada afkarana laakiinse dulmiga meesha ka jira waxa weeyaan qof bilaadana wax allaalay wuxuu sameeyey aanay jirinin ayaa la qabanayaa jeelkaa la dhigayaa waa la xidhayaa sidii la doonaa laga yeelayaa bilo iyo bilo iyo bilo iska xidhnaanaya bilo ka bacdi baa isagoo qofkii oo caajisay lasoo kaxaynayaa maxkamadda la keenayaa maxkamadda iyo garsoorkuna waa wax oreedi gacmaha ugu jira dowladda ugu jira oo aan la taqaanay aanayn wax allaale waxaynu ka qaban karnaa aanay jirinin garsoorku markuu ka madax bannaan yahay dowladda garsoorku marka uu cadaaladu sida ay tahay uu ka shaqaynayo mataqaanaay garsoorku isu dheeli tiran yahay ayaa la taraskarayaa markaasaa la yeedaa garsoorku sidii xaqa ahayd ayuu yeelayaa garsoorka somalilan maanta ka talinayaa waa garsoorkii nuuxan weynin waa garsoorkii markii meesha uu bilaabay yacnii sida cadaaladda leh u xukumayay markaaba eed muu lahayn markaana eed looma soo jeedinin because indhaha bilaadanku waa macalin indhaha inagu yaalla waa macalin qofku wuxuu sameeyo siduu u xukumo iyo dee xaquuqu qofku uu leeyahay uu siiyo way caddahay waanu iska wada garanaynaa dhammaanteenba wax laysku sheegi kara maaha marka markuu bilaabay waynu ogeyn siduu ku bilaabay xaq buu ku bilaabay yacni qof walba xaquuqdiisu siinayay waa loo wada bogay yacni waynu wada hambalyeenay waxaan soomaaliland cadaalad baa taala taa waynu isku wada afkaran cadaalad ba soomaaliland taala laakiin imanka baryihii ugu dambeeyey garsoorkii waxaad moodaa inuu farahii ka baxay waxaad moodaa garsoorkii inuu mataqaanaa dowladda gacanteeda galay waxaad moodaa garsoorkii inuu mataqaanaa u talinayo dowladdii ay u talinayso inay afar wasiir u talinayaan in loo cagjugleynayo waxa ugu dambeysaynu ogeyn in la xidhay in la xidhay maxamed baashe maxamed baashe markii la xidhay maxkamaddu waxay soo siisay warqad bay soo siisay in maxamed baashe uu mataqaanaay uu xoriyadiisii dib u helo waxa iska hortaagay ee diiday ee yidhi ma aqbalayno waxay ahaayeen booliiskii waxaa garsoorkii ka xoog weynaaday booliiskii baa ka xoog weynaaday uu diiday yacni halkaas ayay kaa tusaysaa yacni wax garsoor la yirahdo meesha ka shaqaynaya iyo wax cadaalad la yaa meesha ka shaqaynaysa inuu yacni dhidabkaasi inuu baabaayo oo aanay jirinin aad iyo aad baan ugu xumahay inatan baan telefoonka qaban doonaa aragtidiina waa soo gudbisan kartaa dhammaantiinba
إن أنت ما تلفونك قبلنا كبعد هلك عين كسي سعونا إن شاء الله. هلو سلام عليكم. ألو، سلام عليكم. وعليكم السلام. وعليكم السلام كلكم. فرحي ولا الأد بنكو سلام يا أدم وكو سوي دوين يا ولا المعن برنامج كتوس بدو كتير تعداد كي أدنو ويكو مغلين وكو دقيسان يا نوحي أركتي يا أدمان تنو سو كردين يسيد عدالة دكاد عدي سو مال لان الله شري. سو دو ولا لا والله رنتي ولا الوند وحي ما كهنا ما قاعد بوقت سيمان جوتا ودك السودان وحن قاعد وحنا هاي فقط فرش حنا ولا لكن وري العذار أنا أهنا رنتي موادنا أو بنتا دتك مساكين تا عم بمحيد ودو ده محيد دتك على بعض سر أنت ترسا أو كسر الورد أو مسكينة أو أمد بالله أنا كده رزقه حتى أقدم قوايا ردي حتى على نوي كيلو ثلاث شاي ها هذا هو قسم مغض أمد يسك أجمل سنين كواحد صدر أمد وقبلني مسير بابا كده عايز دوله تبريد الصومال هذي أنت عدي جا أيكو وضعني كمسكين كأي تقطع الجوايا والله المعالم حاضر أركتها يعني إذا ما هلو سو شيء ذي ما شاء الله صدقوا حيان إذا ما aan meesha la soo bandhigi karan iyaguna way soo bandhigi kari waayeen way odhan kari waayeen waxa iyo waxa iyo xasan ku hayna inay yiraahdeen afka ku dhufteen farmaajo u tago taageeray oo aan ahayn ma ay soo dhignin marka waxa lagu leeyahay wax eedeyna loo hayaa meesha ma jirto farmaajo u tagu soo salaamay ama la soo dabaaldegay eedeyn inta ka weyn loo hayaa ma jirto walaahi dawladdu way ku fashilantay xuquuqda bini'aadamka way ku fashilantay xuquuqda horiyeyaasha way ku fashilantay maxay ahayd inay ula dhaqmaan ummadda muwaadiniinta ee reer Soomaaliya inay ula dhaqmaan fuwaashnimo ayay ku maxay ahayd ku caanamaashay dawladda taagta daral ee tankeedi dhamaaday waana maxay ahayd tacadi ka dhara oo loogula kacay dadka bini'aadamka Soomaaliyeed waayo hadday wax hayaa way soo bandhigi lahayeen wax alla wuxuu ninka sameeyey ma jirto waa weriya somaliland era waa nin dadkiisa tabaalaysa udooda keliya waxay ka xun yihiin sawir baad la gashay maxaa la yiraahdaa farmaajo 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 waa nin soomaaliya oo muslina ma yuhuud yuhuud ay sawirada la galaan dadka soomaalida wanoge wanoge wala dadkooda ayaa shirka la galaa ma sawir baad hebel la gashay ina ummada lagu maxay yahay xaqooda lagu tuusiyo aad baan la xumahay runtii waan la damqanayaa walaalkay waana maxay ahayd xadin xarig xaaraana oo marnaba wuxuu ku salaysan yahay aan jirin waqarashay aad iyo aad ba wala farxiya macanay u mahadsan tahay aad baan kugu mahadcelinayaa aadna waan kuu salaamaya walaal hayi way way aad baan kaaga qaaday walaal waad ku mahadsan tahay sida qurux badan ee durbaamishka u tahdiinaysa kaankii inaadeen hayi way wal macan thank you very much adigana aad baan aragtidaadu u tixgelinayaa kuna soo dhoweynayaa dhammaantiinba aad iyo aad baan aragtidiin u tixgelinayaa dhammaantiinba aad iyo aad baan aragtidiin u soo wada dhoweynayaa laakiin qodobka halkan aan ku hadlaynaa imika aynu doonaynaa inaynu u gudbino hadday dowladda soomaaliland ayna daawanayso hadday dowladda soomaalida ayna maqlayso haddaynu shicibkiina ahay soomaaliyeed ama soomaaliland ha ahaadeen ama soomaali ha ahaadeen shicibka soomaaliya haddaynu nahay waxyaabaha xaqdarada ahee lagu kacayo ee lagula kacayo muwaadiniinta dalka u dhalatay waxaad ogaataan qofka muwaadinka ah iyo madaxweynaha maanta dalka maamulaya inay isku xaquuq yihiin qofka muwaadinka xaquuqdiisa in dhulka lala dhaco oo dhulka la dhigo ma aha ma wax kaliya la xeerin kar waaye ama la qadarin waaye ama la ixtiraami waaye ilmaha yara intaa la eegee 10 jirka ah uu dhalay ee meesha usoo fadhiistay yiri madaxweyne aabahay ii soo daa miyaa kaliya oo la qadarin waaye miyaa laga xishoon kar waaye intaasoo kaliya miy qancin kar weyde waa kee ninka maanta raba caruurtiisii inta laga dhex kaxeeyo gabadhiisii inta laga dhex kaxeeyo inta jeel lagu rido isagoo wax allaaliya wuxuu sameeyey angel misqaala darati hebel buu u tagu taageeriyo hebel buu tago u salaamay ayaanu ku xukuneeyo aanu intaasoo sanoo halkaa u fadhiyaya u ubadkiisii caruurtiisa aanu uga xanibnay oo aanu xaqdarada intaa leg ugu sameynay xageeba adduunka laga dheela shalay maxaa laga dagaalamayay shalay markii waddanka laga qaxayay ee la dagaalamayay ee dhigu daadanayay ee ma taqaanaay colaaddu ay jirtay maxaa laga dagaalamayay loo cararayay dad baa la xirxiray dad baa xaquuqdoodii ma lagaga dhacay dad baa la laayay soo maaha tani maanta maxay ka duwan tahay daba waaye haddaa isweydiisaan adigu intaa meel fadhiisataan maaha cabdimaalig oo kaliya inaan anugu mataqaana u hadlayo maaha inaan mataqaanaay anugu aan meel kaliya cabdimaalig uga damqanayo cabdimaalig wuxuu la mid yahay bini'aadamka ilaahay buu la mid yahay qof walbo xaquuqdiisa ma lagaga dhaco qof walbo xaquuqdiisa lagu xadgudbo waxaan aad iyo aad u jecelahay in aa asab bini'aadamnimo adinkuna u damqataan u hadashaan u jawaabtaan ka damqataan si adigu aad naftaada uga damqan lahayd inaad adiguna naftaada aad uga damqatid oo aad uga jawaabtid ayaan aad iyo aad u jecelahay
dadka mataqaana meesha soo gelaya ee caytamaya ay meesha loogama baahna inaad caytantid meesha loogama baahna aragtidaada adoo si qurux badan usoo gudbisan kara inaad mataqaana ay meesha lasoo fadhiisatid loogama baahna. Wax qabyaalad la yiraahdo meesha lagaga hadlayaana ma ay jirto. Haddii adiga haamaha qabyaaladdu ay ku shaqaynayso oo aad doonaysa inaad qabyaalad ka hadashid, go ahead, meela lagaga hadlaa jirta, meelaha tagoo kaga soo hada. Nimanka waaweyn inta la leega qabyaaladda 44 dadka loo ascaray qabyaaladda ka hadlayaana edeb iyo shan idin leeyahay. Wax qabyaalad meesha lagaga hadlaya ma jirto. Xaq baa laga hadlaya, xaquuq baa laga hadlaya, waa la doodaya. Haddaad doodaada halka soo dhigan kartid, aad soo gudbisan kartid, hadaba zaalan welcome, soo dhaweyso. Haddii kale sida naagtii halkaa ka nacnacleyna maanta oo dhan, marba qabyaaladii waxaan loo jeedin meesha aniga haygu soo qorinin, umana baahni. Facebooka boga anaha leh, bogana ana soo fadhiistay. Haddii aad aragti qurux badan iisoo gudbinaysid, iisoo gudbi. Haddii kale miya iga bax meesha. Waan idin leeyahay qadkaasaan ka qabanaya insha allah. Halo, salaam calaykum. Waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuh. Walaal aad baan ku salaamay oo kusoo dhaweynay. Walaal xayadiin soo hadlaysaa. Kalsoon walaal nuur weyn kaa soomaaliya, aad baan ku salaamay adiga iyo dhegeystayaasha iyo akhristayaasha bijka ku dhanba. Anana aad baan ku salaamayna walaal, magacaaga ii raacin lahayd nana way fiicnaan lahayd. axmed soo dhawaa walaal, waad soo dhawaan kartaa, fikirkaagana waad gudbisan kartaa si saliima oo aanay xumaan ku jirin oo aanay durdur ku jirin. Maxaad aad doonaysaa? Soo dhawo. Waaron waa la soo daqalaytaa. Taawar kama fogo waxa hurday ilaahay muddi soo ka markaatay oo Soomaali maxalluud oo dhanba oo Cabdimaalik Musraax oo dhownin runtii hawdoor weeye oo sharaf leh. Taas waan ku garab taagno, waan u ogno, waan ku bogaadeyna. Haye walaal, marka maxaad adoonis? Anaan waxaan u arkaa Cabdimaalik Musraax oo dhownin dalkiisa iyo dadkiisa dembi ka galay. Muxuu dembigu ka galay? Muxuu yahay dalkiisa iyo dadkiisa? Ii sheeg. Cabdimaalik wuxuu duubi jirayna aana daawanin anigaygana kun jeer arkay facebookgana youtubegana wuu ka baxaa Cabdimaalik oo ilaa iyo Burco ilaa iyo Hargeysa mar walba duubaya oo ka hadlaya. Ma aha hadduu madaxweynaha Soomaalilan uu ka hadli waayey, dee aragtidiisa ma aha in lagu khaswo layado madaxweynaha maxaad u jeclaan weydood uga hadli weyday. Laakiin waddanka waa kii heesaha carabida u tirinayay maalin walba TV-ga qaranka Soomaalilan laga sii daynayay, waa kii Burco maalin walba joogay caawinayay dayarta caawinayay, waa kii duubayay, waa kii dhex socday. Intaas oo dhani miya ka indhalaaydeen? Mee waa asaala waan ogahay wallahi, si fiican ma u daraysanay. Haddana waxaad la socota qabtoo ee qofkan jirtaankaagiiyo noloshaadii dadnimadaadii deegaankaagii dowladdaadiiyo mustaqbalkaaga oo qabeen waxa weye siday ku yihiin aad lahataa fiican. Cabdimaalik maalintii shirku ka dhacay soo xatay uu riyaal badan argiisa ka wadaama baxay Soomaalilandana dee sharaf lugtoona sharaf lug soo laabtay isaga maxaa ka garyaro waa la adanku idin karto maa maxaa sa muqdisho iyo liida iyo walaal horta aan ka yara dhex kale taas waa aragtidaadii weeyaan. Wariye walbaana liida wuu tagaa, wariye walba xamar tagaana, xamar wuu dhex meeraystaa wuuna soo duba. Wuxuu tegayna waxay ahayd wariye walba wuxuu tegay waxay ahayd inuu xamar tago oo xamar soo duba ayay ahayd. Taa waan ku racsiisanahay, hadduu tagay xamarna inuu soo duba ase wariyenimo uu dhex maro wax eebe oo ku jirtaa ma jirto. Wariye ilig baa tegay oo waad ogeyd barnaamij wax xamar ka soo sameeyay uu soo duubay. Wariye walba oo tagaana xamar wuu soo duubaa, wariye aan liida taginna ma jirto. Marka ma tiisay shaambad ku dhegsan taho la eegaya miya? Wariye shaqadiisa baa haba inuu xitaa madaxda soo wareysto deegaanka dalkaas ka jirta
taasoo shaqada saxaafadu saxaafadu waxa raadaba ka mid ah wariyaha toban waxa wareysan sa kuwan kuwan kaad wareysan sa madaxda geeska afrika oo dhan baad wareysan kartaa taasoo shaqada suxufiga ama kaatiisa shaambad ku dheere iyo beelo soomaali jacayl aqaana soomaali dee walaalwood u tahay halkaa la kala taagay halo horumarka dalkaas iyo dadkaas ay ka damqadaan adoo imika la taagay mise xukuumaddan kulmiye iyo waxaas haddana saasay tahay dadeeda soomaalinahanimada waxa weeye inaan dee u dan madaxa kubaanu leeyo macnaheeda haddaan taageersanay xukuumadda dee dalkii baa ma fahmay walaalo macan qof walba dalkiisa wuu damqanaya qof walba dalkiisa wuu jecel yahay cabdimaaliga aada maanta ka hadlaysaana dalkiisa walaal wuu jecel yahay isagaaba u dhintay isagaaba dhex joogay isagaaba mataqaana intaasoo heysad usoo duubay ma garanaysaa marka marka walaalo qof aan dalkiisa jeclayn ma jiro waxaanina waa dal weeyaan walaalo maaha shaksiyaad maaha shaksiyaad wuxuu diiday maaha qof in lagu abaaro maaha imikaan waxaan u haystaa shaksiyaad wuxuu diiday in cabdimaalig lagu abaaray baanu arkaa cabdimaalig dalkiisa iyo dadkiisaba wuu jecel yahay cid ka jecel ma jirto barco cid ka jecel ma jirto marka in looga turjumo aad iyo aad baan xumahay in dalkiisii lagu dhex xidho oo weliba intaasoo dhanna uu tacab ku mutaysana aad iyo aad baan uga xumahay wal aad baad mahadsan tahay walaalo dadkaasi dadkaasi has nothing to do with it dadka cabdimaalig dhibay ee cabdimaalig xidhay ee dadka kusoo jeediyay waa dadkiisii dalkiisii baa lagu xidhay dadka kalena hadday ay mataqaanaa ay saboorgarayaanayaan cabdimaalig waa nin soomaaliyeed oo wanaag lagu yaqaanay oo mataqaanaa sanfal lagu yaqaanay wax xumaana uma arko walaal wax laga damqadana maa qofka haddii la jeclaado waa waxa weyaan waa karaamo ilaahay siiyey marka waxaynu leenahay karaamada ilaahay siiyo unbay dadka maxay tahay soomaaliyana ay ku jecel yihiin cabdimaalig ku daba socdaan marka aad iyo aad ma walaal kugu mahad celinaya way way walaal adaamada walaal aad baan kugu mahad celinaya aad baan kugu mahadcelinaya calaykum wasalaam kaas wuxuu ahaa in norway nagala soo hadlayay axmed buu ahaa norway nagala soo hadlayay waa aragtidiisii qof walba aragtidiisa waynu ku tixgelinaynaa qof walba aragtidiisana waynu ku ixtiraamaynaa laakiinse aniga halkaa waxa iga muuqata inuu wariye walba waddan tegi karo inuu wariye walba waddan kasoo warrami karo kun wariye oo cabdimaalig ka horreeyey ayaa tegey xamar tegey kasoo warramay kasoo duubay soona noqdo oo waddankii dhex joogaa waxa isaga shaambada ku dhajiyey ee loo leeyahay mataqaana cabdimaalig baa tegay xamaro kasoo badbooday liido soo badbooday oo dabeetana waa lagu xidhayaa 2 sano ayaa jeel lagu jiidaya anu ma aan garanin adunka haddaa garanaysaana iiga soo jawaabadeeda adunka haddaa garanaysaana iiga soo jawaaba khadkaasi msiin doonaa insha allah asalaamu calaykum walaal waan ku salaama kusoo dhawey wal magacaaga iyo shaqadiga soo hadlaysay santahay walaal kule bo qof waa masha allah wariyaha tahay kule umada inta afso ama soomaalida dhan macnaha u dhexeyso wanaag iyo sabaanta ka shaqeysa tahay taas waa kugu hambalayna walaal wax la kugu wareyso aad baad walaal u mahadsantahay aadna waan kuusoo dhaweynaya walaal adiga iyo inta finland joogtaba soo dhawo walaal macaane horto waxa waaye walaal macaane horto cabdimaalig waa si xaq daraa ay u xiran yahay kule shaksiyaani reekoo fura ahay cabdimaalig asxaanka iyo sabaanta iyo wanaagga dadka soomaaliyeed ay ku jeclaadeen waa somalilan waxa u qabtay cid u qabatay ma jirto ma jirto soomaaliyeed ama madaxa somalilan ha noqotay cid u qabatay ma jirto walaalo dowladda dhane waddanka fadhida aan kaasoo yaro dhex gale cabdimaalig meeluhu gala iyo dayartu caawiye may caawin waa walaal macaana annaga markii aan jeclaanay oo soomaali oo dhan markay jeclaato waa wiilka gaclugta ka gooday iyo gabadha ayto oo ummaddii dhammeed wada deeriyeen ninka ummaddii usoo jeediyo ummaddii wax u qabtay meeshu uu ku dhasho waa burco geesa 24 saac uu soo duubayay heesu u sameeyey annaga shaksiyanna waxa u aragnaa deegaan qof walbaa deegaanka uu joogo markuu wanaag u sameeyo samaan u sameeyo waa qof walba muwaadin soomaaliyeed inuu u hambalyeeyo wanaagga iyo samaanta qof ka shaqeeya annagana waxaan ku jeclaan waxay taa waa samaantaas walaal macaane
waa arrin walaal waxa weeyaan qofku wanaagu sameeyo ma dadku ku raacayaan ku jeclaanayaan shacab walaalaha shacabka reer Soomaalida waxa uu sheegaynaa annaga koonfur baan lahaa walaalaheen waaye waa jecelnahay cabdimaaligna wuxuu ka soo jeedaa waa muwaadin reer Soomaalilana waa u ogsoonnahay xushmad iyo tixgelin iyo qiimo iyo sharaf intaba annaga shaksiyan waa u haynaa Soomaalilan waa qof u dhashay waa muwaadin waa qof halyeeya oo mudan ummadda Soomaaliya dul walba ay joogto in taalo loogu dhiso cabdimaalig aad iyo aad loogu dhiso hargeysa loogu dhiso burca loogu dhiso gaarisa loogu dhiso jabuuti loogu dhiso waa qof sharaf leh qof markaa sharafta leh waxa loo baahay in dalka laga siibo ma ahan ummadda waxaan u sheegi lahaa reer Soomaalilan muwaadiniinta shacabka waxa u sheegi lahaa walaalayaal yaani la qaldin dad walaalaan nahay ahal baan nahay sukeeyaan nahay xigaal baan nahay waxa waaye waxyaalahan siyaasadda aan yarka oo maaragtay danay siyaasa ay wataan yaa la arkin walaalnimada iyo sharafta iyo qiimaha qof walba inuu garto waxa waaye saakir waa in far baan nahay qof walba jir aan wada nahay far haddii ay ku xanuunto qofka kale waa in qoraa kale ee macnaha uu dareema xanuunkaas waayaalow annaga shaksiyan waa inu jecelnahay wallaahi koonfur baa ka soo jeeda Soomaalilan waxaan ka jeclaa ma jirto laakiin saasay tahay waxa u sheegi lahaa shicibkow waraanaga waa inu jecelnahay waryaani maarta ii sheegay baaye shisheeyaha etoobiya cadaawad waxa ugu horreeya waa etoobiya waa bilxaqiiqa waa cadow ma rabto ummadda soomaaliyeed oo ama jabuuti ha jooga ama hargeysa ha jooga ama muqdisho ha jooga inay jacayl dhexmaro ma rabto etoobiya warbaanagana waa isjeclaan oo cabdimaaligna waa halyeey naga dhashay ama gaarisa ha jooga ama muqdisho ha jooga ama hargeysa ha jooga halyeega naga dhashana waa in wixii cuqubaha ama dhibaatada lagu sameeya waa inaan ka kacaa aad iyo aad baad walaal macan umahadsantahay aad iyo aad baad umahadsantahay aadina waa kugu hambaryaynaya wanaagayga samaanta aad ka shaqaynaysid walaal macaana waxaad tahay wariyaad tahay kule dabcana hadda faraanimadiina waa soo gashaa hadda waa arkaa maasha allah bal faraana soomaaliyeed hadda wariyo soomaaliyeed walaalo ahaa bal waa kugu hambaryaynaya walaal macaan asalaamu calaykum aadaa mudan walaal macaan aad iyo aad baad umahadsantahay naad baan kugu mahadcelinayaa aad iyo aadna aragtidaada waan utixgelinayaa walaal aad baad umahadsantahay thank you very much wanka wax weyaan waa qofka bil-aadanka ah wanaagu samaystay iyo wanaagu ummadiisa usoo gudbiyey iyo jacaylka loo qabo in lagu cambaareeyo oo xaasidnimo lagu qaado oo la yiraahdo kuwana daba socda kuwana jecel kuwana daba cararaya maaha qalad baanu arkaa cabdimaalig intuu Soomaaliland u qabtay intuu burco u qabtay intuu mataqaanaa hageysa ku nool u qabtay intuu dhex taagnaa intuu caawinayo intuu kamarada la dhex wareegayay ilaahay wuu ka madoobeeyey ma arkaan wuxuu u qabanayay intuu dhex taagnaa uu ku dhex jabay adhaxda kaga dhex jabay iyaga unsa u dhex meereysanayay ilaahay wuu ka madoobeeyey ummadda Soomaaliya waa dad walaalaheena weeyaan xumaana inagama dhaxayso wixii dhacay way dhaceen anu maanta waxaan qabaa ta maanta hargeysa ka socota hargeysa ka dhacaysa taa aa ka cabanaysaana dadka ku culaadinaysaana ku caayaysa inay ka xuntahay baanu arkaa waxa la yidhi gurigaaga hoostiisa waxa yaalla ayaa hoos loo eega waayo maanta gurigeyga dhexdiisa da waa inaan eega waxa yaalla waxa ka xun waa inaan anugu ka hagaajiya laakiinse caytan iyo mataqaanaa habaartan iyo xumaani mesha sorry soreed baan waxaan qof bay gacanta igaga dhacday intaan sidee ay gacanta igaga dhacday baan ugu xumahay qofkaas waa ku soo xilinayaa aad iyo aad baan ugu xumahay hello assalaamu calaykum calaykum assalaam walaal aad baan kuu salaamayaa aadna waa kuu soo dhaweynaya magacaaga walaal kadigala saalisid ashnuur ariga waxa kugu soo noqday oo australia aad iyo aad baan kuu salaamayaa waa magacaaga walaalo احمد اسماعيل حاجي احمد قاعد بنكون سو دويني قاعد نو كو سلام يا احمد سو دو ان او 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 ان برنامج كو حنا كهلينا واخ وين وا خريتان كلا خري ان علدون طبعا والله صوتها ودكتي هذيك ولا شقينيه او كالمي كون كو جري
aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Sidee baad u aragtaa, sidee bay u aragtaa in bushada Australia ku nool, sidee bay u aragtaa, sidee baan adunku u aragtaan? Bal warka ii soo daa. Okay, in aadeer horta xadhigga maanta lagu xukumay cabdimaalik sheekh muuse cod boqolkiiba boqol war cambaaraynaya, waana xadhig xaq dara ah oo tacadi. Hadal lahay jaaliyadda Australia ka tirsan magaalada Perth ee Strait Somaliland ama jaaliyadda Soomaaliba ama dhammaan dalweynaha Australia iyo meel walba ay Soomaali joogto, qof damiir leh oo caqli leh oo garasho leh oo fahmaya maanta xaaladaha lagu jiro iyo waxa jira, waa inuu camba meel walba waa in looga guntado. Weliba waxaan haddii codkiga maqlaya ee jooga waddankii ama burqaha joogeen ama dhargaaba ad joogeen ama argeysaha anigu argaaba kasoo jeeda, aan isku dayaya, waan isku taxamujinaya arrinkan oo kale. Waxa la yidhi dulmiga marka la samaynayo oo lagu samaynayo qofka arkee wuxuu la dhigan yahay qofkii dulmiga samaynaya oo kale buu la dambiya oo la dhigan yahay dulmi. Haddaad aragtid lagama aamuso, indhaha lagama qarsado, gacmaha lagama laabto. Waxa weeye meel walba dhalinyartu ay joogto arrintan waa inay ka dhiidhiyaan, waa inay muujiyaan diidmada iyo tacadiga iyo xaqada lagula tacaasha cabdimaalik sheekh muuse cordoon oo ah nin haldoora oo dhalinyaro ah oo dadkiisi iyo dalkiisii tabaalaysnaa u kacay. Maanta xaqada lagula kacay haddii aanu indhaha ka laabano inakeena qurbaha joogna iyo kuwa gudaha joogaaba, waxa weeyaan waaweyaan waa nasiib darro weyaan, waa nasiib darro aad iyo aad weyn, waa nasiib darro aad iyo aad weyn walaal. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo qodobada meesha ay la yimaadeen. Qodobo ma aha, waa ininkii meesha ka hadlayay guddoomiyihii, waxaan arkayay maxkamaddan arkayo hadlayay, wuxuu yidhi qodobaduu sheegay waxay ahayd qodob 382. Wuxuu yidhi qodobka 212 lagumaba helin buu yidhi, kaa waa la laalay. Kii 382 ahaana dastuurka Soomaaliland meelna kagama jirba Axmedow. Marka labadii qodob meesha soo dhigay, labadii qodob labo qodob midnaba jiraba maaha, meesha ku jira maaha. Marka waxaan isweydiinayaa, wuxuu yidhi qodobo kale oo fara badan waxa jira noogu qoran buu yidhi, oo aanan meesha noogu qoran aanan soo bandhigin. Waxay ahayd ummadda inay caddaynta usoo bandhigaan hadday qodobo hayaan. Marka maxay kula tahay? Walaalay, horta kartuun ee qof walba damiir leh oo sharci wax ka yaqaana ama wax ku bilaaban yihin yaan ahaanba qof ku takhasusay dastuurka iyo sharciyada Soomaaliland, laakiin waad arkaysay waaweynaha sheegay garsoor waxay meesha la soo istaageen. Hadalkooda kala hadlayay kalsooni darada ay ku hadlayeen keliyaad ka garan kartaa imanka reer Australia oo kale hadal lahay sheekada oo kale. Waxaan u leenaa kangaroo court baashan kangaroo leeday budbuuda maarag marka kangaroo court ba iska ahayd iska jaabajaaba ah oo wax alla. Marka qofka dembi lagu qaadayo xeerarkii ay sheegeen xeerarkaa markaad akhrida dib u noqotid iyo waxaan cabdimaalik lagu haystaa la dhow totally maaha. Marka meesha inda adayg iyo mooyaane muxuu ahaa cabdimaalik dee sidaanu doonaanu ka yeelayo anaka xukunkii hayna unba sheekadu u ekay. Laakiin wax cadaara oo cabdimaalik lagu xiray oo dembi ah oo uu galay haba yaraatee ma jirto. Arrinkanna waa la siyaasadaynayaa walaal koonfur dee koonfur aanu siyaasad isku hayno. Anigu nin reer Soomaaliland ah, Soomaaliland waxaan weyn, laakiin koonfur dee inaan sida yuhuudda oo kale muxuu aha nin madaxbadii koonfur muutaya soo sara ee koonfur waxbada maa naga dhexeeya oo dhalashii dhiig iyo dhaqan iyo wadaamilnimada Soomaali maa naga dhexaysa. Anigu Soomaaliland baan aaminsanahay, laakiin dadkani waxaad moodaa walaal inay dhakeliya wax ka maqlaan. Waxaad moodaa inay anigu sheekadan hadda dowladdan muxuu aha fareexadda ah ee Soomaaliland gabigeeda waxa dhigta beeshabaya dadka reer Soomaaliland meel bay kaga dhalay, caqliga iyo karaamada iyo sharafta reer Soomaaliland meel bay kaga dhalay. Dhalinyarada reer Soomaaliland wax ugu baaqaya ee gudaha joogta ee Hargeysa iyo Burco iyo Qaargaraabo iyo Laascaanood iyo meelba joogta, arrinkan inay ka mudaharaaba ay ka dhiibiyaan inay dowladda noqdaan laf dhuun gashay, arrinkan oo kale lagama aamusi karo. Aniguna intii powerkayga intii muxuu ahaa xoogayga ah arrinkaas geer gaaban iyo geer dheerba waan u fuleenaa sidii loo soo deyn lahaa sabab kale cabdimaalik sheekh muuse cordoon. Waxlaalay wax qodobo meesha la keeno cadaanay muu jirin, wax qodobo inaloo akhriyo cadaanayna muu jirin oo nalama sheegin. Qof bilaaadanana da laguma xadgudbo, lama yiraahdo xaquuqdiisii dhammayd ayaa intaa lagu xukumaya adoon meesha wax cadba keenin. Marka waan arkay walaal waxay ahayd xaq darro cad oo aan geed lagu soo gaban. Waxa yaab iyo amakaal iyo fajac ay u noqdeen aniga waxa weeye
dad badan baa jiro hadda reer soomaaliland oo dhallinyara oo cabdimaalig 24 hours ka caayaya. Su-aal baan weydiinayaa, hadda qaar ku jira oo i dhegeysanayaaba jira aan arki iyo aan arag oo garanayo. Soo aan garanay maaa is weydiiya, war cabdimaalig waa nin dhallinyara ah, 9 bilood buu ku dhashay, idinkuna 9 bilood baad ku dhalateen. Cabdimaalig inta uu qabtay dalkiisa iyo dadkiisa kuwan madaxda ah ee reernimada uga daba hooyaysaan muuqateen muuqabateen haamise maya may ya su-aasha umaray qaban umana qaban dhexraad kartidaana maba laha. Dhalinyaro badan baa jirto hadda weliba baraha bulshada facebook ku soo qanbaxda cayda muwaadiniinta iyo reer somaliland ama cayda dadka reer koonfureed aan walaalaha nahay wuxuu aha dee muqdisho waa magaa muqdisho intay adaa maalin dhawey hadal tiriban aad oran dhacay oo ahaa muqdisho intaynu lugan yeelatay may soo lugeen oo kumay dilinni war dowlad baynu la dagaalamayn inakuna gacmaha baruur kumaynu haysan waana la dilay waxaan la soo taagnaanini cali meesha keera koonfur siyaasad baynu isku hayna reer koonfurs ma hayno waa dad walaalaheena dad xun iyo dad walaalaha leeyihiin dad shaqte oo karaamadana way leeyihiin marka caydan dad badan baa jira oo hadda kusoo caanbaxay cayda dadka reer koonfureed ama kelmado weliba aad u qallafsan iyagoo isticmaalaya dadkaan horta xaal qaata aad baan idin haligi kolba iyagu way fahmayaan oo dad somaliland dad damiir iyo dadan damiir lahayn ma jiraan way joogaan marka waxaad moodaa inaynu ku jiro sabankii xoolaanta oo ada waxdaan maanta life intaan soo galo aan khayr sheego gandurolaha sheego dalkeenna aan sheego muxuu ahaa waxyaaba badan oo aan u baahan lahay horumarkeynaya wax degla jalaqsan maayo lakiin wiil yar hadduu intuu hadda life soo galo oo maanta oo dhan ka sheekeeyo hebel baa reer hebel iyo koonfur baa sidan samaysa iyo reer xamarka waa sidano aqaarali waxaad moodaa dadkii inay waxa aada u xiiseeyaan war markaad waxaan ugu baaqaya ama koonfur jooga ama muxuu ahaa jooga somaliland ama muqdisho ama xaggiisa war ummadda wax badan baa ka dhexeeya ummaddu hadday wax ku kala duwan tahay waxa iskaga midka yihiin baa ka badan siyaasadan yaryaray ummadda ka dhexeeya siyaasadan yar beri ka maalin bay dhammaan doontaa siyaasadan yaroo laysku haystaa dhinac umay u dhici doontaa laakiinse wax ka weyn baa meesha yaallo u baahan in la qadariyo oo la ixtiraamo oo walaal aad iyo aad baad u mahadsan tahay axmed ismaaciil xaaji nuur oo australia nagala saalay aad baa walaal u mahadsan tahay aad baan kugu mahad celinayaa fikirkaaga quruxda badan leh adinkuna u dadaala intaa u dadaali kartaan u dadaala inaa mataqaanaaya aad insha allah insha allah walaal aad baad u mahadsan tahay walaal kaas waxaa axmed ismaaciil xaaji nuur oo nagala soo hadlayay australia aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa waa siduu sheegay axmed ismaaciil xaaji nuure waxaa jirta dhalinyaro aada iyo aada u fara badan oo halkan ku jirta oo mooday ama door bidayba caydu inay tahay mataqaanaay waxyaabaha laysku difaaco ama waxyaabaha laguba soo caan baxo oo qof bili aadan oo wax allaaliy wuxuu ku sameeyey jirin doonaya 24 saacadood inay halkaa uga boorkateeyaan inay halkaa ka caayaan inay halkaa wax allaaliy waxay doonaan ay dabeetana ay kasoo yiraahdaan aada iyo aad baan runtii uga xumahay aada iyo aadna waan mataqaanaa aan uga naxan waxa weyaan qofka bila aadanka ay markuu adiga wax kugu sameeyo ama face to face wax kugu sameeyo ama personal attack adiga uu qofka kugu sameeyo hada waa sahlan qofka si yacnii laba qofa u wada dhelgarayo ula hadlo waxad ku taa maxaad waxay waxa igu samaysa laakiin qaarada adoo joogo oo qaarada kale qofka uu joogo oo aanad weliga yeelaha arag qofka oo ad netkaas qofka kala kulantay waxaad qofka xaasid ugu tahay dulaan ugu tahad u caayeysid aad mataqaanaay 24 saacadood halkaa aad usoo dhigaysid iminku mid baa halkaa kusoo qoraya nin weyn ayaa halkaa wuxuu kusoo qoray cabdimaalig anaawasa nin baa tahay cabdimaaligna waa nin waxaad ku hadlaysid aad meesha kusoo qoraysid adigay qaar kaleoo fara badan oo kula midahayba aad iyo aad baan runtii uga xishoodaa niman baatiin xishooda waxaan u malaynayaa mala meelaha kusoo korteen iyo guryihii laydinku soo koriyey ayaan akhlaaq laydinku soo barin xishoodaan idin leeyahay cabdimaalig wax allaaliya wuxuu idinku sameeyey ma jirto nimankiina halkan ku jira ee hadlaya ee boodboodaya caytamayana cabdimaalig 100 jeer ayuu ka karti badan yahay 100 jeer ayuu ka dadnimo badan yahay idinka magac dheer yahay dalkiisa wuxuu taray waadna aragtaan inta kun ee qof ee cabdimaalig dahaysa waay bay u leedahay waa waxay ku arkin weeyaan waa waxay cabdimaalig ku arkin weeyaan aniga maxaa halkan ifeysiiyey
أنا محالك من فريسية إيجا هاللي إيه حيتشي أنا محالك إيه حيتشي وحالك إن فريسية إيه حيتشي إيجا هاللي وحويا وحن أوجا عبد المالك وأنا جو قبنا إيه عبد المالك هوش كتش ليه عبد المالك وحكوها ولا أنا أيان أنا جو أوجا هاي تابع أنا إيه دم قصة تابع أنا إيجا هاللي نسا سقالي طبعا شالك أكو صقر مع عبد المالك با كو قبي مع عبد المالك با كاتج مع عبد المالك با عنك هو سمي ما ينو واي أفكينا مالك هذا عدين واس عبيسين أنا عبد المالك صاحبنا يلمو عين واحنا نجمين دحينين بلا ادن ما نغا دحايسي ورين ما نغا دحايسي ولاتين ما نغا دحايسي صح بلا ادن ما ايان انو عبد المالك او دمقن يا سي بلا ادن انا انو عبد المالك او هليا او ان او دعوني تا سو كلا ايان دماتين بي ايدين كربا واي بلا ادن مدي ميل با كغا دحدين بلا ادن مدي ادي ابي هوس ايدين كتكتا وي ايدين كا وي قبتاي اي دون نو واتس جوين اون ان يور هيد sometimes when Sweden yahay dadkan waxa maskaxda ma damage far badan ba dadkan maskaxda kaga dhacay maxaa ku dhacay waxaan xaristiga kaxeeyay maxaa qof aanay garanayn qaarada dhinacyada kale ka degan wax xalaal wax ku sameeyay jirin oo wanaagsago qabanaya oo dad caawinaya mooyaan oo aanay wax kale ku arag maxaa xumaa inta leeg ugu quudaysan maxaa xumaa inta leeg ugu gudbinaysa waayaba ula jeceshin in la xiro waayaba ula jeceshin inuu tacbo waayaba muxuu idinku sameeyay qofka imka halka aniga igu soo qoraya igu la Cabd Malik waxa ay waxaas igu sameeyay Cabd Malik waxa ay waxaas ii geystay ii sheegaya waa kee ma jiro dowlad baa xidhay Soomaa dowladdu xidhay xaq darrada ku xidhay ma xaq darrada lagu xidhay lagu kaxeeyay adigu ku raacaysa markaas shalay waxaad ka dagaalamaysaa Allah hayaa siyaad barana dilay miyaanay xaq darrada ahay shalay markii la kaxeeyay ragina jeesh lagu guray STD sanad lagu xukumayay xidnaayeen حق درو ما هي ها أمي أنا قال كايو سقر سو واي بد ما أنت ولا تعيش هاي إن القف ولا الكاية أو كدين عتاجن أو ما تدا هذه عاونية أو ضد كاية عاونية أو حقوق قبنية إلا حلو أو العذاب أو شيء اللي جوري ذو أو دول بو عاي حمان وقدرسة ما حيتها مسويدين كرتا ما حيتها هلا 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 السلام عليكم. عليكم السلام ولاد. أنت بمكوس دويني أنا بمكوس سلام يا. ما قاعد أقول كتير سهل سوى ولا لا. أنا ما قاعد أشكر عبد الشكور أو سويدا نقول صلي عبد الشكور أنت بمكوس دويني ولا لا. والله سمعت برنامج شوي لا تعب. ها ولا لا. سيونا كسام برنامج كل صدي. أبتدي مرك ورسا. أدي أنت بمكوس سلام يا. برنامج كده دهين سب برنامج جات قيمة بدن وياه. أنا أعد بنكو سلامي أنا ما كوسو دويني ولا لو أركت ده أنا كوفر أنت هاي إيه دت كنا كداوني ولا لسودو أو كسلامي أنا دي داود يا شباب أي مركورة ولا حاجة يا تمار كمسلطون وطول ميلو ولا كاي دنين مدن أو مساكين عايو تشري بيه أو في كستو بين هذا ما أنا تنبي وقلا نبي وحول عليه الصلاة والسلام كل ابن آدم خطأ وخير خطائنا تبوا من قف كست ابن آدم هو خلط مع هذه مالك مسلطة هذو خلط مي وناك وسميت شري إن الغرفة أي هاي هذه مالك وحوانين صنفلا ومدن مساكين وعاونيه إن دولة دن اللي دان ضد كتورتين كتاب في إلهي كدارتي وحي كتاب في إلهي كدارتين يقبوا أي بعبد مالك قبطي يضر إن كتاب كدارين صحيح وارم ولا وارم تابع مركا عبد المالك حمر هدو تكي وريال بدون حمر تكتاج شرطة سيدي وريال لدهو مو بكيلة و فرماتش لدبال ديكي و فرماتش بحو بلسو سمي و هرقيسة و قول ليني عدنا عدنا محيدين عدنا مطابا و صون نقضي حد هرقيسو جوا صوت اني كاس نحار بوقو و اي نكال نحار بوقو تاي ايان انو الى حد قرى الله يموت ولا لكون وريه واحد شري حمر تجاي أو ملو البيت تجاي أو برنامج كاس أو دبي أو كاس أو جدبي ما له والبنو وايد تكان ما هاي يمكن يلا في تجاي دقار بعد تجاي أو لفوا وشوجا مركا أنا واحد جرنا له شام بدن عبد المالك كل عدد قبطي شام بدن ورياش كلا سعنا يي صاد دبي قبا قبا وايد وحاي كلا تاي ولي بان جرنا له شرط وقصور كوا كدين تانو ممكن يرى ما أنت لقى صد دبي بان نور طولة يا بنابة محكمة دردن مسؤولية لو قد جي وحي كتوز ساين ودل كين وضعيف كي أي حاجة حكم كا ما كنا كاسي يا هي محكمة دقدومي هذي محكمة دقدومي إذا قف وين مسؤولة ودين يقانا أو قضية أو إلى هيك بقانين لو دي بوي ما كرت واضح يرى هذا ده كتيرة ده دي دنيا لما ده
maxkamada dhan ee dastuurka qaranka looga dhigay gudoomiye sharci dhigaya horta ma jiro. Marka hore idinka yaraaya halayaba walaal maxkamada dhan gudoomiye wa saasi lahaayeen dada muxuu waan ka yaabanaa ninkaasaan yaabaybo markaan arkay ninkaasoo xukunka meesha kasoo baxay bay wax laga suuga maba ahayn marka layidhi waa gudoomiyihii maxkamada xukunka gaadhayay bay saa kuleeyayba xukunka anaa ku dhawaaqo buu taagan yahay inaan yarbu ahaayo aad aragtid aragtidiisa xitaanaanay ku filnayn oo hareeraha egeega iyo baqaya laftigiisa cabirshukulan ku socday baa waynuna iska wada garanayna waynu arkayn marka horta walaal waxa weeyaan waddankii horta dadkan qurbaxa joogaa waxuma qaban karaan in magaalada hargeysa culimada joogta dhalinyarta joogta odayaasha jooga waa inay kacaan waa in dowladda lala hadlaa waa in dhalinyartu kacdaa dhalinyarta somaliland waddanka joogta ayaa wax qaban karaysa kuwa hargeysa jooga wax qaban karaya culimada wax qaban karaysa culimadu waa inay isku tagtaa odayaashu inay isku tagaan waa inta xaqdarada waddanka jirta preerka waa in wax laga qabtaayo ninka miskiinka dadkiisii ka xidhana xaaskiisii ka xidhana hooyadii ka xidhana ummaddii masaakiinta ahayd islaamihii waagu jiray masaakiinta ahee dowladdu dayacday lacagaha loogu talagalay ee cunayaanan ummaddii abaaraha lacagtii loogu talagalay ee cunayaan in loo soo daayo weeyaan haddii kale wallaahi wax kale abaar ka daran ba haddii kale inuu kusoo socon doonto waayo ilaahay qoom hadduu iyagu hala iyagu qamcahoodii isku halaagaan buu yidhi qoom marka la halaaga ayuu ilaahay yidhi ma garatay marka la halaaga iyaga gacmahooda isku halaaga haa marka walaal waxaan ka codsanaya ummadda dhan ee somaliland ee waddanka joogta caqliga leh dhalinyarta ee waxbaratay waa inay waxaasoo kale ka dhiidhiyaan waa inay ka hadlaan waa inay xukuumadda la hadlaan odayaashan maalin kastana shaqaylinaya qabyaalada iyo waxsaa isku duba wada reerhaa bay la noocdayaan yareehi bay la noocdayaan waa inay waxaa ka baxaan ay waddanka dadka cadaaladda darada ku haya waa inay ka qabtaan markaasuu ilaahay inay inoo gargaaraya laakiin iminka waddanka siuu ku jira wallaahi sixin buu ku jiraa kutuusasa dadkii qabyaalad baa loo wada jeestay cabdimaalikna anigu waxaan isleeyayba dee somalilandbo ethoobiya u xidhanya baan anigu isyidhiba waayo shirkadu waa ka weyntaybaa baan isleeyayba somalilan waxaad leedahay yacni xadhigga cabdimaalik meel kale culayska kaga socdaa maba aha mida iyagu ay go-aan iyagu gaadheen waa go-aan meel kale ka socda culays kale ku socda haa waayo maxkamada marka maxkamada ninka maxkamada marka la gelayay maxaa maxkamadii looga soo duubi waayey markuu hadlayuu doodayey waxaasoo dhalaynoos ina yarba meel soo istaaga yidhi ninkii maxkamadaan keenay xukunka raalli buu ku ahaa kulaa xitaa racfaan ma qaadan karo waayo xukunka raalli buu ku ahaa buuley yaa yidhi isaga raalli buu ku ahaa cabdimaalik afkiisa kama inaan maqal xukunka raalli baan ku ahaa isaguna baa yidhi xukunka raalli buu ku ahaa marka walaal waxaas waxaynu ka akhrisanayna maaha waxa meeshu aftuubun bay ahayd ma iibsan karay nin taagan yahay ma iibsan karayo oo xadhigu 2 sano wax ka badan oo dastuurkan yar aan jirin waxaan jirin buu meesha akhriyu laha qodob hebel baa qabanay oo waa kitaabka ilaahay qofkan ma qabanaya may hadduu kitaabka ilaahay qabanayo shan sano 2 sano la sheegay 100 sano ay ku xukumaan kitaabka ilaahay hadduuna qabanayn waxaan isku xukunaa waa kitaabka ilaahay dal islaamay nahay dad islaamay nahay kitaabka ilaahay wuxuu qabanayana ha qabto wixii kalena waa baatil weeyaan xaqdaro weeyaan waa xaqdar kitaabka ilaahay hadduuna ninkan qabanayn waa in la sii daayo waa in laga hadlaa xaqdaraa lagu xidho xaqdaro diinta ilaahayna laguma xukumay markaa culimada somalilan sheekh diri sheekh iyada meesha jooga oo dhan waa inay ka hadlaan ka dhiidhiyaan waa inay ka hadlaan arrinta iyada aad iyo aad aad iyo aad ba walaal macaan umahadsan tahay aad baad umahadsan tahay inaan daayeer baa tahay adiguna walaal insha allah biidnillah dhalinyarta waddankii joogta waa inaad la hadashaa waxba ma taraso inaan qurbaha ka qaylino walaal wadankan firiix oo dan idhaahno dadkii waddanka jooga waa in lala hadla cabaiyo dhalinyarta lala hadla oo dhahaa arrinta sidan maaha waa in loo kaca ninka aldoon ilaahayna waxaan ku farina in ilaahay uga soo fududeeyo ilaahay kasoo daayo insha allah biidnillah walaal adiguna aad baan ku salaamaya aamiin walaal aamiin walaal aad baad umahadsan tahay walaal aad baan kuugu mahad celinayaa inaan daa yar baa tahay adana caqligaaga iyo mataqana aragtidaada dad waaweyn ayuu dhaama aad baan kugu mahad celinaya walaalo kolley aragtida iyo caqliga waa wax mataqaanaaye loo dhasho weeyaan maaha wax mataqaanaaye in meel laga soo qaato ama dukaan laga soo qaato oo lasoo iibsado maaha inankaasi inaan aada u daa yar buu ahaa haddana waad arkaysay siduu hadlayay caqligiisa salimka
waxaan ku wargelinayaa dhalinyarta degan Soomaaliland, degan ee Soomaaliland joogtan ku wargelinayaa damiirkiinu yuu idin seenin in xaqdarro korkiina inta lagu shaqaysto, xaqdarro korkiina lagu sameeyo, dabeetana aa fadhidaan oo dabeetana halka aa sacabada u tuntaan ama aa dhagaysataan oo inta akhridaan dabeetana aa iska dhaaftaan. Dhaqdhaqaaqa adinku idinku xidhan yahay, wax walba oo aa samaysaanna adinka idinku xidhan tahay. Maanta Cabdimaalik baa la marayaa, laakiinse Beritoole adiga iyo walaalka iyo kuku xiga iyo nagastoorkaaga ayaa loo iman doonaa, taa lagu samayn doonaa. Cadaalad darrada maanta kaa lagu dayayaa Beritoole aday ku imaanaysaa baan ku leeyahay. Marka maanta haddaanad yur iska odhanin oo aanad iska leexinin oo aanad odhanin waxaan ma gayay yur iga leexi haddaanad odhanin oo aanayna adinku isku tirsanayn, Beritoole xabad xabad baa laydin ugaarsanaa, laydin qabsanaya, because adinkii baa kala wada jeedo, dhinaca ujeedo, dhinaca ujeeda. Qaar baa qabyaalad ku difaacaya, qaar baa dowlad qabyaalad ku difaacaya, qaar baa nin soo xidhay qabyaalad ku difaacaya, qaar baa ruuxan waa dowlad iyagaa wada shaqaysanaya. Adiga wax laalix kaaga jira ma jirto. Maatidii loogu talagalay dowladdani inay caawiso, dowladdani inay quudiso, dowladdani inay daryeesho, dowladdani inay ogaato, ninkii soo faqay ee banaanka soo dhigay, ee meelahoodii ugu tagay, ee sirdadii kasoo furay, ee soo guray, waxaan shaqadoodiibe iyagaa loo igmaday, waxaan inay iyagu qabtaan be maatidan waxay ahayd iyagu. Lacagtan ay iyagu daldalayaan, ee meeshooda ku haystaan, ee gawaadhida cadcad ku iibsanayaan, ee tigidhada ku goosanayaan, ee ku dhoofayaan, waxay ahayd maatida inay dib u geliyaan masaakiinta Cabdimaalik u tagay oo usoo qaylinaya, ee lacagta loo ururinayo, inay waxay ahayd iyagu dib u geliyaan, ay u tagaan oo meelahooda ugu tagaan oo daryeelaan ayay ahayd. Kii daryeelay ee meelahooda ugu tagay, ee shaqadoodii iyaga loo igmaday u qabtayna, waa aragtaanta lagu sameynayo. Marka waxaa la yidhi kiibaba aad aragtaaba waxaa lagu sameynaya, ma adiga hadh lagugu soo gabanaya, maxaa tahay yaa ku garanaya, xabad xabad baa laydin qabanaya oo jeelasha laydin dhigaya. Nuuq haddaad tiraahdaan wallaahi billaahi Cabdimaalik ku dhacday, tu kasii weyn kasii weyn kasii weyn ayaa idinku dhici doonta. Dulmiga markaad aragtid, haddaad dulmiga ka leexi weyday oo n weyday dulmi ma qaato, tumorana waxaad usoo fadhidayna adiga dulmiga ku dulmanayo oo adiga kugu dhacayo. Halo, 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 asalaamu calaykum. Salaam calaykum walaal, aad baan kuu salaamaya, aadna waan kuu soo dhaweynaya walaal. Macan hagadii la soo hadlaysaa? Walaal waxaan kala soo hadlaya Sweden. Sweden baad igala soo hadlaysaa walaalay. Magacaa walaal macan? Walaal ayaan baa leeyahay, dhammaantii waan islaamaya. Ayaan ku jirtay adigii iyo dhammaan dhalinyaradii horeysay. Ayaan Sweden nagala soo hadlaysaa. Ayaan aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya dhammaanta iyo isku wada dubanba. Barnaamijka uu ku furan yahay dadku way kuwada dhagaysanayaan, soona dhawow. Waan dhowahay walaalo, macanta waan dhowahay. Mar buun kula socday TV gabaka joogtay guriga ahayd iyo imika Facebook gaba maqad sometime aad leed soo gasho. Kastama kula socda waan salaamayaa. Aad baan walaalo na kuu salaamayaa. Salaam qaali kuu soo diray qof qaali yaa tahay. Dhammaan dhalinyaradana waan salaamayaa. Halkana ma jecli inaa cid ka cambaarayo, inaa cid raaqi xun ku lahdana ma jecli. Guud ahaan adiga iyo Soomaaliland iyo dowladda iyo Cabdimaalik iyo kulligeen iyo wixiin waaweyn soo daanahay oo maaragtay maxmaan meesha ma taala, laakiin inaad qof difaacdo, qofna kaasi horjeesto waxa dowladnimada lagu yaqaano, inaad difaacdo Cabdimaalik anagoon kulahdo malaan kaltuuna halkaas yara qaldan, halkaas layna saxna fiicna lahayd keliya dunida maaragtay xorrata qowlka ama qofku biyaadanka uu xaq u leeyay inuu dhahdo. Run ahaantii Cabdimaaligna waan ka xumahay laba sano lagu xukumo oo laba sano naftiisii noloshiisa kama goodo. Maxay haday waxaan kale ka xumahay in ilmihii daa u dhalay maadhooda dhegeystay Facebook-ka, maxay haday naftiedoo ka cala xumaada ilmaha yar soo hadlay madaxweyne ku jecelaa la jeclo hadab qaali uhaa, ilma yareeda lagu koriyay oo diin ka muuqatay oo akhlaaq leh ayuu eka maashaaladayaan leeyahay ilmaha yar. Ha adiga ilaahay haddii xaqdaro lagu haysto horta is-aaminaadda sheegay is-aaminaadda la yidhahdo waxay dunida ku horumar ku gaadhay. Horta inaan hadaynu Soomaali nahay ama Soomaaliland noqon ama aanu wax kaleba noqonay, horta in lays aamino way fiicantay qofku inuu qof aamino oo ku kalsoonaado barwaaqiya dhibca lagu gaadha. Horta inaan dowladdeynu iman aynu kaltuunay aamino walaal, inkastoo raygaaga adigu raygaaga xor u tahay oo kaltuuni ama rab raygaaga kasoo jeedsanaynin maasha allah, oo maskaxdaadi caqligaaga iyo raygaaga adigu aad maaragtay xor u tahay, anakaygaan xor u ahay. Cabdimaalik hortaanagu wax
صحيح وارون sidaas ay tahay in arrimaha siyaasadeysan ee Soomaaliya iyo Soomaaliland dhexeeya ayaa isla jeeday Cabdimaalik maxay ahayd dirbaaxa xagaalabada nac ka socota ku dhacday oo noloshiisa waa taas oo ay aragnaa marka waxa la toodan lahaa dhalinyarada wariyayaasha inay demartay maana arrimo xasaasi maadaama ay taagan yihiin inay iska gaabsadaan baan ku jecel lahaa in si cid la isku diri lahaa labadan dhinac labada shacab marka labada dowlad la rabto anigu waxaan maranayaa madaxda Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliland shacabkaaba ka daranba shacabkiisa haysta madaxdii soo haysta ma aragtay farmaajo intuu soo fadhiistay ka hadlaya Cabdimaalik ma aragtay siilaaga intuu soo fadhiistay Cabdimaalik ka hadlaya madaxdu diblomaasiyada iyo siyaasadda isku haysta laakiin shacabka ay cadaawaddu ka dhexaysa ee iscaaya firicooda qaar leeyihiin qaarna caayaan leeyihiin xuldan annaguna iyo annaga ina kaga haysanay idinka maxay idinka galay difaaca lagu kala jiro waxaaba marka shacabku inay dadku yihiin oo inay dowladnimo iyo maaragtay nabad iyo barwaaqo iyo horumar khayr kood siduu khayrkood u gaadhay inay u gaadhaan shacab aranba iyo muuqata aniga siyaasiyiintu isma wax haystaan meelana ma soo fadhiistaan social mediana kuma mashquulsana waxaad arrimahooday wataan sharagee la hogaansana waan jeclaan lahaa nimanka maxkamada haystaan wacida yihiin bagaran waayo wallahina weli qof madaxa raadsan waa qoloman oo odhan ku ka dhashayna odhan madayn wax wanaagsan wadankayga ka qabto oo maartay aan wadankayga aan maxay ku raaxaysto nabadii barwaaqo xoogaa dhaqaale haysan nabaduna maxayda nabadda diir cajaayiba maxayda ku xiro waxaan anigu oran lahaa in nimanka la dhaariyo kitaabka ilaahay la mariyo horteen aan aamino marka koowaad in aynu ray ka soo jeesiyo waa bilaabada oo qaldan karaan waa ka qaldan tahay wax badan waa aragga ka qaldan tahay wallaahi iyo bilow tolay ka tuna ayaan weligay qabiil qofka difaacay kuna difaacay madaxdana aqoon cidda ay yihiin maxay ahayd weliga xataa adigana raati cabdimaan xataa telefoon oo arkaan caadi baan arkay qofkeen ka soo jeeda cabdimaan walaalkay mas-uulka ay markuu kursiga fadhiisto in mataqaana la kala jabo qaybinaya ama anta qaybinaya kasoo horjeesato marka qofka mas-uulka ay mas-uul buu qaaday mar walba wuxuu mudan yahay qofka mas-uulka in lala xisaabtamo lagu yiraahdo maxaad noo qabatay shirka jibintoodana argumentiyada Soomaaliya markii la xirxiray dadka
soomaaliyeed ee magwaanada ama fanaaniinta ahaa, haddii la iska dayi lahaa dowladdii soomaaliyeed markaad joogtay desiyaa barasho 100 sano muu gaadheen, haddii dowladdii sala dheelisanaa maanta wuu iska tegi lahaa dowladdeenu way noo hari lahayd. Dadka waxaa jira imika dunida dad kaligiitas haysto iladeryaa kamid a dowlado badan baa kamid a waa la sugaa ninkaasi tuxil ka dhiibaya da qofna waddankiisa iskama duwiyo ma burburiyo. Marka soomaa in dowlad la dhalilo dee laga soo horjeesto af lagu dhalilo waa dee yurub xataa ka jirtaayo in wax la difaacan boodo lagu qoro leyaan waxaa ma ogolin way jirtaa iyadoosi nabada loo samaynayo, laakiin in wax la dhalilo iyo in nabada lagu hor yimaado iyo in maaragtay waxaasoo dhaan ma jecli madaxda soomaaliya noosu ka yimid ama faysal ha qabto ama cabdiraxmaan ha qabto ama ninka kale wadabahalkahaysta ha qabto midna waa isku kamid ama sidaayo ha tahay farmaajo waa sidaas leeg soomaaliya odhanna waa isku mid nabad iyo unbaa waxwalba ka hor nabad baa waxwalba ka muhiimsan inaad gaajooto oo nabad hesho wax ka fiican ay jirto in nabad la carqaladay ma fiicna in la isdhegaystana way fiican tahay cadi maalina oo la dacayna in la xaqiisa maaratay ilaa baasiin kara cidna mooga siday waxu dhacayn cidna mooga. Marka walaal aad iyo aad baad ayaanay u mahadsan tahay walaal, aad baan kugu mahadcelinayaa caqligaaga saliibka ilaahay ha ku barakay ayaan ku leenahay. Ilaahay dad adigoo kaloo badanna aad soo saaro insha allah. Aad baad u mahadsan tahay. Mar baan ku darsanayaa waxaan leeyahay soomaaliya maxkamadda kamarood lama ogola in laga soo duubo inuu yahay cabdimaalik raalib cabdimaalik ka yahay buu yidhi aynu maqlayn, laakiin cabdimaalik waxaa jira hay-adda xuquuqda aadamaha niman qareeno isagoo shaqaynayay cabdimaalik nimanka qareenada ah wixii cabdimaalik arrinta cabdimaalik nimankaasa laga warsanaya oo dowladda kasoo horjeeda walaalo maya markuu inanku lahaa kasoo horjeeda aaminsan walaalo weydiiyo weye ha may markuu inanku lahaa kamarad looma ogolayn. I think kamaradaha maxkamadaha Soomaaliland kamaradaha hore waa loola geli jiray, waynu aragnay dhowr kiis hore maxkamadda kamarada lala galay oo kiiskii lasoo saaray. Markaa saas unbuu ka waday, walaa horeba waa loola geli jiray kamarada, maaha imika wax imika cusub. Hadaba hore maxkamadda arrinta maxkamadda waa arrin igala gelin oo weli ma tixraacin, laakiin waxaa jira qareen isagoo u dooday weli laba qareen yihiin baan umalaynaya iyo niman yidhi xaquuqda hay-adda xaquuqda aadamaha ku soconaa oo dacwada dhegaysanayay iyo faamilka cabdimaalik. Waana u malaynaya cabdimaalik hadalka inuu yidhi waay ninkan maxkamadda ka ah mas-uulka sare ka ah dee dadkii cabdimaalik dadkiisi waa fardhiyo beer ma sheegi karo cabdimaalik maxkamadda dhexeeda wuxuu ka yidhi waa ku qanacsanay cabdimaalik waa qof diin lahoo salaana ku bartay qof diin lahoo ilaahay garanayo soomaalida ee muslimnimada xataa ku weyn tahay. Marka waxaa laga yaabaa inuu dii isagu sii maanta wanaag ka raaca dee labadaasan uu iska qaatay, laakiin walaalo ma ayaanay dhantankiso walaalo uma malaynayo walaal cabdimaalik afkiisa kama hayno mar oo odhan nin waan qaatay, laakiin qofka keliyahe laga hayaa ee yar wuu qaatay wuxuu ahaa guddoomihii buu ahaa xitaa qareenkiisa isaga u doodayay ma odhanin uu kasoo horjeedo xitaa wixan lagu xukumay buu diidanaa. Marka qofka keliya afkiisa ka haynaa yar wuu qaatay wuxuu ahaa guddoomihii buu ahaa maxkamadda. Marka cabdimaaligna wax wara kama hayn, cabdimaalig oo leh waan qaatay lagama soo duubin waa sax walaal, waa sax waa arno kama hayno demabayna qalbo kamarad walaalma dhex geyn masho hadalkii cabdimaalik cabdimaalik maalintii laga qabtay madaarkayna ku dabaysay. Marka waan aragba, laakiin waxaan ixtiraamaynaa dadka kale manuuca dowladda ku jira ee soomaaliya ee aynu igmanay ee la dhaariyay la madaxa u sareeya, waynu inagoo ixtiraamaynaa nidaamka soomaaliya ee sharciga ka jira. Aan siyaasi beritaga iyo inaga danteen maaha, laakiin sharciga soomaaliya ka jira inagoo ixtiraamayna ayaa waxaan u sheegaynaa haddayna maqlaya madaxa soomaaliya nama cid ku xidhanna maqlayso in xaqiisa loo soo celiyo ninkaas oo si cadaalad la mariyo cadaalad maxay ahday ku jirto. Marka waanan dee usoo dhacayna guud ahaan faamilkiisina way joogaan faamilkiisa oo sharay tahadiyo lahaa aniga laftayda kuma qanacsan, laakiin de faamilkiisa buu joogaan in cidla taagan maaha way joogaa walaal cabdiraxmaan wuu joogaa faamilkiisa buu joogaa wuu ku jiraa walaal imikada iyo laftigeeda cabdiraxmaan weyna daawanayaa wuu jooga walaalo xaaskiisii baa jooga caruurtiisii baa joogta hooyadii baa jooga dadkii o dhan baa walaal wada jooga. Marka aad baan kugu mahadcelinaya ayaana aad baan kugu mahadcelinaya walaal aad baad u mahadsan tahay. Dhammaantiinba taas waxayd ayaan oo nagala soo hadlaysay Sweden qofka caqliga salimka leh waa kaa saa u hadlaya. Waxaan badanaa aan ku arkay ummadeenan Soomaaliyeed waxaanu iska saaranaynaa calanka nin xil qaatay, nin shaqo dalbaday,
imika dad xafiis tagtad waraaqa buuxsatad shaqada bitata shaqada caanka iyo caanka iyo caankaasay siiya oo shaqadii lagu siiyo dee adaa danahaaga u shaqaysanaya ninkan xilka dalbaday yir mas-uul baa noqonayaana idin shaqaynayana dee waa nin xil hayo shaqaynaya weeye marka ninkaa xilka haya shaqaynaya waxaad garabka u saaraysaan oo durbaanka ugu tumaysaan xafladaha ugu samaynaysaan oo u ammaanaysaan u dabayaacaysaan hayaa oo leedihiin ma aan garan maxay tooyeen shaqadiisi buu haystaa wuxuu gayaa inaad la xisaabtantaan wuxuu gayaa in shaqadii loo dira kula xisaabtantaan ay wuxuu haya waxa weyaan waa shaqo qaran buu haya ummaddan buu maxayta mas-uuliyaddooda korka ku qaatay uu yidhi anaa idinka mas-uula yacni hadduu isagu bilaa damiir noqday uu cunayo oo seexanayo soo kacay wuxuu doono uu samaynayo dadkii keliya la xisaabtamayey ee iska leexinayey ee mataqaanaa waddada toosan ku hanuuninay ku riday adinka weeyaan sideebuu markaa qofkii u hagaagaya markaa adinkiina qaybina ay qabyaalad sacabka ugu tunto oo ay ku caawiso oo qabyaalad ugu doodo qaybina ay mataqaanaa u nacamlayso gees allaaliya geesay ka socotana lama garanayo haddaad imika weydiisaad ku tiraadeed maxaad qofka ku saboorgaraysa maxaad qofka ku caawinaysa maxaad qofka caynka ugu lahay qof kuu jawaabayo jawaab saxa ku siinayo kulanayo waxay waxayn qofka ku caawinaya ma jiro marka aad iyo aad baan runtii uga xumahay mas-uul hadduu mas-uul yahay waxa fiican mas-uulku shaqadiisi buu qabsanayaa inoogama baahna ammaan inoogama baahna inaynu durbaanada u tunno oo inagama baahna inaynu u doodno shaquu qabsanayaa sidaad adiguba u shaqaysatid aad urtii u kalaadid eead xafiiska u tegtid eead usoo tacabtid buu isaguna u tacbayaa u shaqaynaya shaqadiisuna waaba shaqo shaqadaa kasii culusoo bulsho dhan ayuu dee mas-uuliyadooda korka ku qaada marka sidaa inaa ula xisaabtantaan ayaa qurux badan kalena fahantaan de qofkani shaquu hayaaye ma haddee maxay tahay malag la bahalkaynayo meel inta lasoo dhigto dabeetana lagu tukanayo maaha maaha saasaynu u fahanaa horta haddaynu dee afrikaanka o dhan baaba iska caynkaas runtii wax yar baa isugu saan wax yar igu yar jira wax yar igu yar jira iga raali noqda qadka telefoonka waan idinka qabanayaa waxa inoo hadhay ilaa 30 daqiiqa inoo hadhay aad baan dhammaantii baydin wada salaamayaa wax yar ayaa ii yara dulqaadanaysaan qofka cabdisalaan hereriba cabdisalaan hereriba soo galay leeta miya talo mise waa sawirkiisa qof soo qaata halo alo salaam aleykum salaam aleykum aad baan kuu salaamayna aad nu kuu soo dhaweyneynaa waa laguuda jira oo laguuda daawanaya magacaaga noo sheegaad nagala soo hadlaysid walaalo xuseen axmed codkaagu iga gogo-ayo walaal si fiican oo kaleera kuma maqla codka kama iga yara qaadi kartaa yar adoo raaliya walaalo codka in yar kor ma igu yara qaadi karta wuu yar gogo-aya si fiican oo kaleera uma maqlo codkaaga magacaaga maxaad igu tiri walaal xuseen baa lagu yihaahdaa halo xuseen axmed faarax walaalo aad baan kuu soo dhaweynayaa walaalo waa la socotay barnaamijka way la tahay xuseeno walaalo gudagal walaalo barnaamijka aadna waan kuu soo dhaweynaynaa dhammaanta iyo isku wada duubanba gudagal walaalo waxaa marka
xarigan in iminka cabdimaalik lagu qaaday 2 sano waxaad u aragtay xaq darrad u aragtay warar miya xarigan iminka 2 sano ee cabdimaalik lagu xukumay xaq darrad u aragtay adiga xaggaaga xagga xarigan lagu xukumay 2 sano xaq darrad u aragtay miya walaal aniga laftigaaga wiiga googo-aya codku walaal aniga laftigaaga dhinacaaga wiiga googo-aya ma ku soo yara celin intaad goysa ma ku soo celin haye waaye walaal hadda iskasoo gudbi aragta soo gudbi ani si fiican ma maqashad maya haye haye waaye walaal soo gudbi haye soo daa cadaalad darro in xarigga lagu qaaday cabdimaalik muuse cabdoon waxaad aragtay cadaalad darro qofka wariyee aad iyo aad aad iyo waan ogahay walaalo aad iyo aad baad u mahadsantahay wallahi walaalo runta kuu sheegay si fiican oo kaleer codkaaga looma maqlay ana si wanaagsan ma maqlo dadka meesha ku jiraana inay si fiican codkaaga u maqlayaan uma malaynaya walaal aad baan kuu soo dhoweynayaa waxaad isku daydaa walaal inaad igu soo celi sida dad inuu kaleer noqdo ay hay walaal codkiisi baa inanka kaleer noqon waayay aad iyo aad baan ugu xumahay in fara badan fara badan fara badanna waan dhibantaqaanay aragtida bulaadanka waan ka jawaabnay oo waan aragnay inta badan ay dadku way ka xuntahay in yar mooyaane oo dee ku irsanaysa mooyaane inta fara badan hallo asalaamu calaykum hallo hallo asalaamu calaykum walaal aad baan ku salaamaynaa aadna waan kuu soo dhoweynaynaa magacaaga halkaad nagala soo hadlaysiin faarax aad baan kuu soo dhoweynayaa waa la socotay barnaamijka way ila tahay iyo waxaan ku hadlaynay xarigga cabdimaalik baan ku hadlaynay xaqba mise waxay tahay waa lagu xadgudbay cabdimaalik soo dhowo walaalo waa ku fantay aragtida waxaad la socotaa adigu waxaad u malaynaa inaad degan tahay waddanka ingiriiska waddanka ingiriiska wuxuu leeyahay sharci waxaa ku qasban tahay oo waajib kugu ah inaad sharciga uhogaansanwaxaa ku qaban doonaa maxaan ku dhaha hadda cidda khusayso mataqaanaa ilaalinta sharciga oo booliska waa lagu xiri doonaa deetana maxkamad baa lagu geyn doonaa deetana qodobkaad istaahishid baa lagu marin doonaa ma fahantay waoga waa la socdaa marka sidaas wax la mida waxay leedahay sharci waxay leedahay dowlad adigu u arag inay dowlad yar tahay oo la aqoonsanayn ama qofkii rabaa ha u arko laakiin waa dowlad sharcina leh xuduudna leh ciddii marka xuduuddeeda soo gasha kuna xadgudubta sharciga u degsan waxay mari doontaa nidaamka aad ku maraysid ingiriiska ama sweden qur-aankeena kariimka ah ayaad ku yaal ayaa haysto inuu jornalist yahay laakiin nidaamkii dalka u degsanaa haddii uu waxaa laysku haystaaba nidaamka la marinaya ma yahay nidaam xaq
ku tiirsan ma yahay nidaamkiisa? dhegeyso walaalo, waxay tahay horta adigu fiidiyoyadan aad ka hadlaysid iyo sirtan aad leedahay cabdimaalik buu faraha la galay ma wada hayno. Haddii iyagu hayaan ay leeyihiin sirtii Somaliland buu faraha la galayna caddayn bay soo dhigi lahayen, meesha waxaynu oran lahayn caddaynta waatan, waananu ku qanci lahayn. Laakiin se wax siroo cabdimaalik maanta uu faraha la galay, wax siroo maanta cabdimaalik uu faraha kula jiray may jirin. Waxa kaliya shakigu ku jiraa lays oran karaa cabdimaalik, dowladda aynu jiraanka nahay Ethiopia ayuu cabdimaalik dhowr jeer ka hadlay, dhowr jeer mataqaanaay uu ka hadlay oo afkiisa kusoo dhacay. Horena burco waa loogu xidhay, sababtii loo xidhay waxay ahayd dowladda Ethiopia iyo filimku ka sameeyey. Marka adigu ma waxaad imika leedahay sirtii Ethiopia iyo Somaliland ka dhexaysay ayuu cabdimaalik faraha la galay, dad suwaay baa loo xidhay, mise waxaad leedahay cabdimaalik? Haddii aan taada ku fiiri, haddii aan taada ku raaco, cabdimaalik shaqadiisu ma diblomaasi ba? Cabdimaalik shaqadiisu ma wasaaraduu ka shaqeeya? anaa ku sheeg shaqadiisu ma dowlad fiiri, cabdimaalik ma dowladdu u shaqa? Cabdimaalik waa journalist Star TV meesha u jooga, oo weliba titlekiisu uu hooseeyo. Marka xaq uma leh habka ay u wada xiriirayaan Somaliland iyo Ethiopia inuu ka hadlo. Walaalo mid baan kuu sheegay, inkastood igu tiri ba anigu ma yihi Somaliland, ma yihi aad igu tiri, haddana ama Somaliland ahow ama Soomaalida kale ahow, dadka Soomaalid waa isku wada mid. Soo waxaad gartay maaha wariyuhu wuxuu wariyo uu yahay cabdimaalik filim buu sameeyey, filimkuu sameeyeyna wuxuu ka sameeyey situationka markaa waddanka ka jiray. Situationka markaa waddanka ka jiray, hadduu qofku filim ka sameeyey ama uu filim ka matelay, uma arko wax qalada, uma arko wax in qofka lagu ataagaa. Filimaanta mar walba waa laga sameeyaa, dadku intaa waxay matelaan ay sameeyaan dhibaatooyin soo socda ama dhibaatooyin taagan, isla markaa ayay dadka ka wacyigeliyaan oo ay sheegaan si ay dadkii markaa uga feejignoodaan ama ay dadkii markaa u eegaan waxa dhexdooda ka socda. qalad uma arko cabdimaalik inuu filin sameeyey diblomaasima faraha lama ugelin, laakiinse bulshadiibu wuxuu u sameeyey filin muujinaya inay mataqaanaa Ethiopia iyo mataqaanaa Somaliland ay de yacni ilaahad ay isdhex galeen dabatana khatar weyni ay meeshii ka soo socoto, ayuu filin caynkaasoo kale abuu sameeyey. Dowladda Ethiopia wax xumaan uma qabno, waa dad walaalaheena, jiraankeena weyn, jiraankaaga lama beleysto. Wanaag iyo waxaynu haynaa, ixtiraam baynu haynaa, waana dowladda gaarka. Laakiin haddaynu ummad Soomaaliyeed nahay, inaadan fiiri, haddaan taada ku raaco, okay, waxaan rabnaa inaan wax isla keeno. Cabdimaalik inuu dambiilan yahay rabaa inaan ku cadeeyo. Taada haddaan ku raaco, fiiri, cabdimaalik inuu filim sameeyo yuu laysankaa ka soo qaaday? Filin walaalo, filinku waxa weeyaan mataqaana, waa wacyigelin. I'm not talking about scenario. Waxaad tidhaahdaa sharci kama yaal Somaliland qofka in loo ogolaado inuu filin samayn karo iyo inaanu samayn karin, sidaa igu dheh, mise wuu jiraa? Wuu jiraa kasoo qaatay shatiga ah inuu cabdimaalik filim samayn karo, yuu kasoo qaatay. Waa weligiibu filimaanta samayn jiray, weligiibu mataqaanaa wacyigelin sameynayey. Wuxuu ka galay sistemkii diblomaasiyaddu dembi ka galay, goosadka Somaliland buu dembi ka galay, halgankii konton sano jirsaday ee Somaliland soo gashay buu dembi ka galay.
kale. Mع ذلك أصدقنا بشهادتي استعمالها. شهادتي سومالي نمو هي شهادتي ما دام غير وكسو جير سومالي لان ليين. سومالي لان غير يفلين كاسو يكتك طيب. أدو مدن ببو يتوبية كاكالي ولا دايم سدن ببو سومالي لان كاكالي بادي لا دايمك. عبد مالك أس كومون وحو كاكالي سومالي لان دمبي. وكو حد قد بي قوانين تدلك ويال مد صحافة مد نظام كدولة ما زيدة وحرير كل بدا دولة دو يتوبية الصومالية كده هي مد بروبوغاندو اي عالم كل ربي إلا قدو ونبوصك الصومالي لان ووركا غني هاي ووكا الله يو إناني واحكا واحدعي كرهين شلا تسر اللو قد دالي دربي والبلا صوتا يا أود انت هالك عبد مالك سي ولا لا وينو كرتفيري نبيك سلام عليكم محمد ويكا هالي جريندات كيوري برنامجي ذو وعي جلنتها ومروا بسوق قد بنشري تي في قرن كلف تجيس أسا منشري أسا قد بنشري وذوقتها أنا وأنا وجاي مش هذا أنا داون سأنا وقتها مركا لا ذا هي يا وفصة هاي ما حد كوضع مكو تي في قرن أسا من أسا قد بنشري كان ما هي كفر دوين أنا وهذا ما أنت فيلم سمينا يو وإنا مركا خورة فيلم كأن سمينا يي حديان عد حرع كرة أي عشت كايستو هدو فيلم كيو فيلم بولوتيشن أي هاي وإنا لي هاي ليس فيلم سمينا هدو يا كومنت يرو فيسبوك لصوت جاي ما أها وما دول وما سمي دي هذا قصة أفسن وأن سمينا فيري واحد أو تي في جسي إن أما أما واحد أو تبي بي سي وحلينا برنامج هاد توك عن قبائلنا ويلودي ويا عبر والبيتميش لكن نك إن الكافر على جيليو مرك هراء لوبل منه وحليني ورئيس عن كلية لندن هاد توك ويا ديار ما أطا يسونا أفكي ها أما ما يقارن عبد مالك موسى علدون وهو حد كيسير لو قلت لك الليميت كالصحفي نمو أيو وحو قلت لابصدي بقول درجو مع ذلك أخلي إيو حكمة مصمين دلكي دبو قرصو اللابطي وإنو أقبل مانت واحد مقليسي ونقاعدكو مقليسي إنو أقبلي أو أقلاضي شرعي قلقو قاضي يحكم كلقو دجي إنو حقيا إساقي ما أقولي ولا وكلي هاي دنبي قلقو قاضي وشرعي مين ما كويديا أنا اسم أغلني أنا اسم أغلني عادقو مياد هاي سي عبد المالك هلا يو لأ حارق الله يقو قاضي وانو قول هاي ساقو الله مياد هاي سي عادقو أنا قو تراسب وفيري أنا قو قف كاستا حتى عادقو حتى عادقو ترابو مايا كوكور عادقو تان كوكور تان ماي ولا لو ماي قف كانو حو يرادو وحيو الرميستو ولا لو ماي ديني نسيب العادة نقول لقنين هو قف دنبيل أهو الله حراي أو تشالقو هايو إن حكتي سي لسوق بيسوق سوق هلا يا لوان أقبل أي وأنا أقول أي وسوق هلا يا وين كقنع لي لكن قف كلا وسوق بي أو يرو كقنع أي تاس معنى ذو حوين هذا الآن أورنين أي مش صادق الله صار شيء. أوكي كوي سك الدفاع يا معي أورن وين هذا الكلام دحين هو بنتي سنين كان يا مقصي كلمة ده. كوي سك الدفاع يا ولا الله وحي بقولك يا بقولك سهر تشيستين وحينا يرادن كمرة عسيزين. معي أورن وين عبد مالك ما هلين adigu walaal su'aal ma ku weydiiya way weydiin kartaa walaal adigu Soomaal soo geeyga Soomaal deganta way badan ka balaaranta waxa Soomaalina ka soo jeeday xageebad ka soo jeeda anuu reer Puntland baan mahay adigu Soomaalina waan mahay Soomaaliland dhexna waan mahay laakiin original deegaan baad dadku ku kala tageen markaan difaacayo Soomaaliland anigu isaaqna ma ihi gudbiirsayna ma qabaalka Soomaaliland degana ma ihi marka keen cadaalada uu shaqeynaya waxaan ka hadlayaa ninkaas walaalkay weeyni Soomaaliyad weey xargisu way dhibaya ma fahantay in lagu tacdiyo qofna u boqoli xabsiyada Soomaaliyeen oo isku ogaa situation kooda sareer fiican iyo cunto fiican iyo muqayf iyo midna ma laha laakiin ma cadaalika dambiga uu galay ayaa ka weyn la fiirimaayo qaabka sida loo xiray iyo meesha hadda joogo waxa la fiirinaya ninkani wuxuu geystay nin walba hadii la fasaxo iyo gabar walba loona ogolaado dalkan inuu burburiyo dawladdi maxamed siyaad rajmiir rahma allah si wadanki inta leeka waxa burburiyay inan yar iyo inan yar oo afkeeda furatay mid haysta iyo mid gabayda walaalo inan I believe
believe inaan ka yaray inaan tahay xaq bay ku hadlayeen inaguna hadda inuu afrikaana waxaanu necebnahay dadka xaqa iyo runta ku hadlay inuu necebnahay haddii aynu xaqa iyo runta raaci lahayn inuu dhageysan lahayn waxyaaba fara badan baa inoo hagaagi lahaa marka tan laftigeeda kacdoon fara badan bay samaysay cabdimaalig waxa lagu samaynayay dad kaloo fara badan ba waxa lagu samaynayaa waa caburin waa xuquuqdii bini'aadamka lagu xadgudbayo marka tiisi aad barre ka dhacday inay xagana ka dhacayso waa hubaal soomaalinanaan weligeed yaa la hedegayn waa hubaal inta aynu isku difaacayno xaq darada walaalo adigu london baa degan tahay carab maanta intaa gabar friida iska dhigto samay filin inta qofee habeen walba london isdisha car samay haddaa gabar wanaagsan tahay dimuqraadiyad baad joogtaa wadan xoriyada waxaad samaysaa filin inta qofee habeen walba london isdisha ifrin may If you go to the YouTube and you know how to use it, you can go in there and you can type it and you can find everything. Nobody human ku samaysay ma jirto. This is free country and free speech. aad iyo aad buu maanta walaal wallahi ma jiro wallahi wax dimuqraadiyad leh ma jirto wallahi ma jiro wax walba way xakamaysan yihiin limit bay leeyihiin adeer yaana wiilasheenna iyo gabdheheenna la fasixin soomaaliya waa inay nabad ka hesho inamada gabdhaha iyo wiilasha joornaalistayaasha ah markaa nabad bay helaysaa waa inay nabad ka hesho wadaadada intay xoogaa jiscama iyo jisdabaarag soo barteen microfoneka qabsaday waa inay nabad ka hesho nin b b c da soo dhegaystiyo v o eda oo siyaasi la baxay oo dalka wax ka sheega waa inay nabad ka hesho nin askari ahaan jiray oo jabhad ahaa deetana laba xidigood lagu rakibay oo qori soo qaatay afar ciyaal oo walaalihiisana staaf ka dhigtay haddaynu rabno nabad waa inaynu kulle qof walba xaqiisa siino cabdimaalig laba sano keliya lagu xakumo labadii sano waa inuu xabsiga ku jiro racfaan inuu ka qaataa loo ogolaaday wuu ka qaaran karaa waxaa loola dhaqmaya sida maxaabiista sharafta leh loola dhaqmo deetana nidaam baa la marin wuuna ku qanacsan yahay xabsiga aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal aad baad u mahadsan tahay aragtidaadana aad iyo aad baan u tixgelinaynaa aadna waan kugu mahadcelinaya aad baad u mahadsan tahay walaalo aad baa umahadsan adam calaykum salaam kaasi wuxuu ahaa farxaan oo nagala soo hadlayay maxayta xagga iyo dalkiibamaqorinilaahi wallaahi laakiinse bilcaadanka ilaahay dee aragtida way ku kala duwan yihiin qof walbana aragtidiisa inaad ixtiraamtid oo dhegeysatid aad iyo aad baad ugu khasbantahay even aan diidanahay anigu oo aanan ku raacsisnayn waxyaaba fara badan uu leeyahay uma ku hadlayo runtii haddana inaan dhegaysto oo aan ixtiraamo oon si yacnii xushmad leh ula hadlo aad iyo aad baan ugu khasbanahay runtii qof walbana sidaasoo kale inuu tixgelino oo aan ugu dhegeysano aragtidiisu ama adiga ha ku dhibto ama meel xuna kaaga dhacday inaad dhegeysatid aad baad ugu khasban tahay marka inanka aragtidiisa runtii aad baan uga soo horjeeday aadna runtiina waan mataqaanaay waan u dhaliilay waayo qof dulman oo dulmi lagu sameynayo kuleeyahay kuleeyahy waa lagu saxsanyahay in dulmi lagu sameeyo horta runtii aad iyo aad baan mataqaanaa uga soo horjeestay waa inay dhibtay haddana waa arkaysan inaan dhegeysanayo una ku khasbana inaan dhegeysto maa laki walaalo lambarku maa laki wuxuu ku qoran yahay woolkayga haddaad tagtid woolkayga ku qoran yahay walaalo dib u noqo woolkayga tag bad waad ka helaysaa lambarkii maantaan kusoo qoray waad ka helaysaa halkaas aad igala soo hadlaysaa insha allah bal qofkana aynu siino hallo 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 asalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu aad baan kuu salaamaya aadna waan kuu soo dhaweynaya walaalo xagaad nagala soo hadlaysaa walaalo waxaan kala soo hadlayaa canada rabaa rayigeyga inaa ka dhibta barnaamijkan waale horta maalig lagu xiray ama lagu xukumay horta xaqdaaa buu arkaa shasaandayda sax walaalo xaqdaraa lagu xukumo soomaaliya dhan ba diiga soomaaliya horta xaqdooda ku wada jirtaa sax laakiin horta waxay ka dambeeyaan etoobiya iyo dadka dabadhiliifku aorta ay ka dambeeyaan aasano faraagiga sax cabdimaalig haddii horta wax la xukumayo ama wax la xirayo waxaa la fiiriyaa macnaha waxaa maxaa ka imaan karaa ama maxay yihiin cabdimaalig ma la fiiriyay inta qof oo bilicaadinimo iyo macnaha islaamnimo ama inta u buuynaysa maanta dad masaakiina horta ma la fiiriyay malame arrintan kasoo inay eegeen kuwa xukumaya laftigoodu
nin xal u soo shaqaysa. Midda kale waxaan dhalinyarada aan social media-ga ka hadlaya, horta Cabdimaalik wuu ka fiican yahay, wuu ka carri badan yahay, wuu ka aqoon badan yahay, wax kastana wuu leeyahay. Horta ku aadaa waaran inaad caydaan, inaad caydaan oo tiraadan Cabdimaalik saan uu xiran yahay, saan uu yahay. War maanta Soomaaliyeeda rag madaxda ka ah ma yaqaanaan, wax idima sheegayaan, mushaar idima siiyaan. Ninkan walaalkiina waxaa dheela horta bal maanta afkiina ammaan horta ka helo sax. Asagana waxaan dhihi lahaa horta meeshan awooda cadaalad uu ka jirin, cadaaladna aysan ool. Ninka la yidhaahdo madaxweynaha Soomaaliland kama kuusan hadlin, kamagalowgeysid wax kamausan hadlin, barmajar kamausan hadlin, uu taageerayay sida la sheegay kamausan hadlin, suuna hadlay ma jirto. Soo marka yaa u hadlaya marka yaa u maqan, cidnoo maqanna cidnoo maqodnan maqli jirin sax. Waxaan oran lahaa inuu oon ku talin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, Soomaaliya waa la isdilay, waxba la iska dhacay, waa la isqaribay, wadan dagaalla sokoriya ka dhacaa buu ahaa. Inuu qabil waxaa la mayo reebel sasbiriyan mili reebel sasbiyin mili reebel baa waxa laga gelmin, li reebel waxa laga gelmin. Qof Soomaaliya aan walaalkiis imaabihiis imaadeerkiis ima mida kale Cabdimaalik waa nisaba fala haddii uu maqaad baay oo ay jirtaba sida ay sheegaan ayku dastuur bay sheegeen, laakiin dastuur waa yare dastuur beena waa kitabka Qur-aanka, kitabka Qur-aanka meesha lama geenine. Hadduuba dastuur ba jiro, war maad u fiirisaan bil aadinimadii iyo dadka dhaylinaya iyo kuwa masaakiintu quudin jiray, maad u fiirisaan. Midda kale masaakiintu quudin jiray yaa wax siiyaya inta wax xabsiga ku jira labada sano, yaa caawinaya, yaa u maqan, yaa u hadlaya. Sax walaalo, may fiirin walaalo, may fiirinin bilaadnimadii, may eeginin xaquuqdiisii, may eeginin wuxuu qabtay, may eeginin xalaali wax eegin ma jirto. Laakiinse afar nin oo iyagu tooda ka tashaday uun baa xukunka ku riday, qol madoobay la galeen, waxayna yiraahdeen maxamed baa la saaray. I don't think so, even xitaa maxamedna la sheegay in la saaray, because maxamed haddii la saaray dee cadeyma inala soo bandhigi lahayn nala tusi lahaa. Wax cadayna xitaa ma hayno, manaynan arag. Maxkamadu inta uu xirnaa oo xabsi ku jirana maxkamadu soo oomaysan ogolaan inuu ku bixi karo dabiin oo muusa diidi booliisku. May maxamadu Cabdimaalik ilaa maalinta uu xadhigga galay maxamed lasoo taagay ma jirto, waxna umay ogolaanin. Laakiinse waxay mataqaanaa in qofkii loo ogolaaday inuu baxay loo diiday waxaa ninka lu ahaa, isaga ma ahayn. Okay, marka muxuma alaa kulli xaal muxuma, laakiin hadda artaan iyagu maxayba u hayaa dadka masaakiinka uu quudi jiray, maxay u hayaa ragay amadama o israx kawdo, maxaa uhaysaa. Midda kale wiilyar oo todoba jiro waxaan dhegaystay madaxweynaha sharafta Soomaaliland, waxaan ka codsanayaa in aabahay iisoo daayo bila shuruudahan ugu soo daayo. Wiilkiilka hadalkiisii ma maqlan horta, mase xukunkii waa maya, maxkamaddu mabakeena wiilkiilka hadalkiisi waa maya. Soo marka waxaan arka meeshaan aada inay tahay nin baaligu ka xoog badan yahay, dee wuxuu doonaa ku sameeyey walaalo. Wiilka yar wiilal bay wada dhaleen, carruur bay wada dhaleen, nin walba ilmihiisa wuu damqanayaa, nin walba ilmihiisa wuxuu jecel yahay inuu nolol fiican, karaamo iyo sharaf uu ku noolaado. Ninna ma jecla in ilmihiisa inta laga qaado xadhig laga xidho oo ilmihiisa waayo. Marka imanka laftigeeda, xitaa inanka yar laftigiisa qodarkiisa haddii hoos loo eego waxaad looga maxamed maxamuud silaya maanta wiilkiisa hadduu xabsi ku jiri lahaa oo laba sanaa tiri lixdoodi wuxukimaha muxuu dareemi lahaa, ma weydin digar baa ku kicilaa, mana arsada dikar baa ku kicilaa, iyo soko iyo waxba ku kicilaa. Absolutely. Laakiin wiilkaan hoo yeeshay aadhaqay, ilmu leeyahay, reer buu leeyahay, dad buu leeyahay, ma la fiirin, lama fiirin, lama eegin. Okay, dadki
dadkiisa marka waxadii sharci maxaa xukumi lahaa dadkiisu way kababi lahayeen caadi noqon lahaaaas dembigaas dembigaas gala saxaqdaa loo xukumay de hadii dowladd baa xukuntay laakiin hadda waxba de cadaalada meesha mataraka ma jirto marki walaal dad badan baa meesha ku jira waxba yanaada kusii dadeen lakiin meeshaas waxaa arka cadaalad inaysan mida oon waxyaalana aysan jirin waxaa lagu xukoona naga xandara ayyihiin baan aaminsanayno aad iyo aad baad walaalo u mahadsantahay aad baan kugu mahad celinaya walaalo meel dheer aad igala soo hadlaysay canada adinka iyo inta canada joogtaba aad baan idiin salaamaya aad baan ku tixgelinaya walaal aragtidaada walaal aad iyo aad baan kusoo dhaawaynaa kabtuna insha allahu tacala barnaamijyadana waa la soconaa markaas waa aragnaa thank you aad baan umahadsantay walaashay adaa mudan walaal adaa mudan walaal aad iyo aad baan kugu mahad celinaya boqolkiiba boqol walaal aamin walaalo aamin walaalo dhammaantiinba walaalo ilaahayna garab galo waa mahadsantahay walaalo allayaa barik inankaasina wuxuu nagala soo hadlayay canada inagala soo hadlayay iminka waxaa qof walbo bilaaadan oo damiir ku jiro oo naxaya oo yacni in yaroo dhiig oo dhaqaaqa oo ku jiro inanka yar markaad daawataan aabihii ilaa iyo madaxweynihii intu meesha soo fadhiista la hadlay ku yiri madaxweyne waxaan kaa codsanaya inaad iisoo deysid aabahay ya inta inanka yara la daawaday dabeetana kabacdi lagu qaaday xukun lagu qaaday laba sanaa oo meel allaaliya meelu sal iyo baar ku leeyay aanay jirin maxay tahay damiir darada intaa le iyo arxan darada intaa le hageebay ka timaada waataan garan lahay marka dadka ilmaha yara intaa la-eg unixi waayey u dirnixi waayey ilmaha yara intuu halkaasoo fadhiistay weliba isagoo aad iyo aad u da-yar madaxweyne sharafta leh axmed maxamed maxamuud siilan iyo aabahay iisoo daa ilaa aabihii criminal muu gelin dadna muu dilin cidna muu tooganin meelna muu qarxinin waxalaali wax lagu haysta aanay jirinin waa very sad waa wax aad iyo aad looga xumaado dadka halkan intay soo galaan iska aytamaya ee dacwoonaya dhinaca laaliya jaalaaliya jahada socdaan aanay jirin damiirka ilaahay dhiggu dadku geliyey damiirka lagu shaqeeyo ilaahay miyaanu idin siinin miyaana idin ubadalin miyaana idin inuu aana idin arxamaynin miyaana idin inuu naxaynin miyaana idin inuu wax dareemaynin miyaan ilaahay dhiiggan dadka geliya la dareemo ee la naxo ee la ooyo ee la qiiroodo miyaana idin ku jirin subxaan allah allo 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 asalaamu calaykum waraxmat ullahi walaalo aad baan ku salaamaya aadna waan ku soo dhaweynaya walaalo aad baan ku salaamaya aadna waan ku soo dhaweynaya walaalo xagaad igala soo hadlaysaa aad iyo aad ugu mahadsantahay walaal barnaamijkan qiimaha wadaa ee aanad caawa halkan doodan wanaagsan aad nagu diyaarsay walaal waxaan doonayaa inaan arrintan horta walaalaantii waxaan doonayaa inaan ka hadlo xadhigga cabdimaalik sheekh muuse culdhow haye walaalo aad baan kusoo dhaweynaynaa walaalo xagaad igala soo hadlaysaa walaalo australia okay walaalo aad baan kusoo dhaweynaya walaalo magacaaga dad igu deeqi lahayd qurux badnaan lahayda maxamuud axmed casaanye maxamuudo aad baan kusoo dhaweynaya walaalo waad gudageli kartaa walaalo barnaamijka wax doontaed nagala qeyb qaadatid kolle waxaan ka hadlaynay un dabcan xariga lagu qaaday iyo xukunka lagu riday cabdimaalik waa run
jartay wadanka ka guuritay ee aan cidka iyo midnimo min aan lahayn meel dhexaa la sabaynaya muut ayaa keentay baad leedahay dhibkan oo dhan hawlaan siyaasiyiintan weliba dee koley waxa la yidhi qofka ugu hadda xamar baatay caasimadii soomaaliya iyada ah soma hadde dalka dakliil ku oran jiray soomaaliya ha ha marka mas-uuliyadda ugu weyn iyagu waxay sheegtaan inay ka wakiiliyiin markay ay doonayaan waxay sheegtaan inay ka wakiiliyiin from ras camboni to ilaa yar ras casayn ilaa ras camboni ayay sheegtaan markay dee somaliland ku marka waxaan leeyahay marka ay dhibaato dhacdana waa inay qaataan dee waxay dhibaatay ka yimaada hoogta maaha markay doonayaan inay yidhaahdaan arrintana waa arrin iyagu ay kulub leeyihiin arrinta cadimaali maaha ku dhacday iyo waxaa soomaalida iyola kala dhexdhigay socodkan iyo waxaan dee maara waxaa fulkanna meesha yaala ha tuliyada ko hello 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 ha walaal way yego gaay hawadad ka yar baxday laakiin hadda waad soo noqotay marka walaal maanta haddii Soomaaliya iyo Soomaaliland ay laba dal oo maaragtay is-ixtiraamo oo heshiis ay maaragtay siday doonayaan ka u dhacaan dadadaba heshiis xaqay yihiin waxaan hubaa maanta cabdi maalik qof kasta oo doonaya oo reer somaliland oo doonaya inuu booqdo soomaaliya aduu muqdisho inuu booqdo inaanay wax dhibaata aanay ka iman lahayn laakiin waxa hadda socota waxa weeyaan midi ku tahay waxa weeyaan ka dambayso anna waa iska siyaasadun waa siyaasadun weyaan dee waxlay warrun marka xukuumadda iyo dowladda jumhuuriyadda somaliland markaad wareysatid iyagu qadiyadoodii somaliland wixii wax yeelaya abay u arkaan inuu dhaawac u keeni karo ficil baykam ayay muujinayaan walaal inay siyaasadoodu adkaato oo ay siyaasadoodu hoos u dhaadhacsanaato oo ay siyaabo kale oo dibnimaasiyadeed ay waddanka u dhaqaan bay ahayd laakiin ficilka caynkan oo kale ahay maaha ficil shicibkii ayaan tusaynaa oo ficil kula dhaqmaynaa anu shaksiyan waan jeclaan lahaa in si ka qurux badan loo arrintan loo soo bandhigo oo haddii cabdimaalik maaragtay kiiska si mo maxay af ingiriiska ku yidhahdaan more transparency maaragtay waan jeclaan lahaa laakiin maaragtay walaal waxyaabaha ku leeyahay khaladka markasta waxaa iskale dowladda soomaaliya iyo shacabka soomaaliya waxaa ka mid a marka loo doodayo cabdimaalik waxaan jeclay horta marka ugu horreysa inaan aflagaado iyo hanjabaad iyo etoobiya xukunsan iyo waxyaabahan horta laga waatoogo saxiibka cabdiqadir booska ayaa hore uga hadlay oo yidhi dee marka dee qofkii cabdimaalik u hiilinaya cabdimaalik la jiraa waddan loo maray leedahay cabashada iyo dee dacwadda iyo sida dowladda soomaaliland sida wax loo weydiisanayo ma aha hanjabaad iyo cayl iyo in dowladda la xadiro sax ariga laftigeedu caawada laftigeed waxaa ku howlanay ninka cabdimaalik in abdiil in maaragtay wixii anaga dhalinyaro ahaan anagoo qadiyadayda anagoo og in way jiraan khaladaad uu cabdimaalik sameeyey haddana ma jeclin in samafala in la xidho absolutely walaalo ma qof tamarteyda kulmay ahaa dhalinyaro ahaan wixii anagu aanu cabdimaalik hawshiisa anagaanaanaga dalkiisii iyo dadkiisii buu xidhan yahay insha allah cadaaladna waxa loo qaanaaya wuu helayaa si wanaagsanna way noogu dhammaanaysaa abdiilka hadda wuu haray walaalo kulmi oo wadani oo cucud oo ciday doontaba ha ahaatee dhalinyarta maxay tahay heer somaliland inay u wada kacaan ay cadaaladda u kacaan walaalo oo ay gacmaha isqabsadaan wix khaladana ay iska duwaan iyagay u qurux badan tahay runtii absolutely heer somaliland oo dhan maaragtay laakiin waxaan u sheegayaa dadka kale ee soo faragelaya eel cabdimaalik baan la jirnaaye cay iyo inay sii cadaadiyaan sheekadii sii cakraan walaal ka waantoobaan iyagana intaa ugu dar oo cashar uga dhig inay ka waantoobaan hanjabaadi adlagaadada joogtada ah absolutely somaliland wayo anaga iyo cabdimaalik waa
Soomaaliland een insha Allah anaga ayaa og sidaan ku ula dhaqmay inaan u soo deeniyo dadaalkeeda anaga ayaa laga rabaa sax walaalo aad is kala uma taalo han shabaab kale meelaha laga soo dirana waxba tarimayso waxaan leeyahay dad cadmaan la jirtaa si aad suubaysan oo ixtiraam ku jiro een halo weydiisa dowladda Soomaaliland ada ada mana walaal aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa walaaladna waan ku salaamayaa adiga inta Australia joogtaba aad baa mahadsan tahay alaykum salaam koley waxay la tahay inaan koolal farabadan aynu qabanay inaan koolal farabadan ka jawaabna bay ila tahay inaf way inaan soo ururinay bay ila tahay waxaan mar walba kula talinayaa dhalinyarada ku nool wadanka gudihiisa ku nool ee Soomaaliland inay iska daayaan kana kulmiya kana wadan iyo kana u cuda oo imika which is inay imika idin noqotay xisbiyada idin noqdeen inaa xisbiyo ku kala tirsatan sidii qabyaaladii oo kale dad walaal ahbaatiin dad is ahbaatiin inaad adigu isku tirsataan oo wixii qalada meel ugu soo wada jeesataan qofka walaalkiina ee cadaalad darada lagu la dhaqmay inaad meel ugu soo wada jeesataan haddii aanaynin adigu dawladda yar iska oranin oo aanaydin u soo jeesanin oo aanaydin oranin dawladda waxa aad ku qadantay nagada oo aanay dawladdiin arag inaad adinki israacsiisantiin dabatana maxaa meesha ayada ka dhacay xabad baa laydin qabsanayaa xabad baa laydin ugaarsanayaa dawladduna waa rag shaqaysanaya waa rag dantooda shaqaysanaya kolba maskaxdiinu siday tahay ee idin arkaan ayay maskaxdiinu u maalaya oo maskaxdiinu ay mataqaanaa u isticmaalayaan u maalaya marka adinku ma wax rabtaan maskaxdiinu marka kolba nin dantiisa u shaqaysanaya kursiga ku fadhiya dantiisa qabsanaya dantiisa u shaqaysanaya inuu maskaxdiinu marka uu deesiro uu fahmo dabeetana si uu idin fahmo sida laydin maalo sida laydin duduudo sida laydin ku shaqaysto inay ay fahmaan waxay idin tahay ayaan dara idin tahay waxaan doonayaa inaa adinku dantiina garataan war nimankan kuraasida ku fadhiya ee dowladda fadhiya ee shaqaysanaya shaqadoodii bay qabsanayaane adinku waxaa tihiin dadkii dulmanaa batiin shicibkii baa tihiin adinka u baahan in wax laydin qabto masaakiintiina baaba ay see gaajada u dhimanaysa ayaa u baahan in wax loo qabto waxaa u baahan kuwa islaanta suuqa tabanada ku iibsanaysa suuqa shaaha ku karsanaysa ayaa u baahan in wax loo qabto uma baahnaydin inaa adinku mataqaana ku mashquulshaan nin dantiisa u shaqaysanaya nin kursigiisa ku fadhiya nin danihiisa u macaashay inaa adinku ku mashquulshaan oo dabeetana isku weerartaan oo dabeetana mataqaana isla markaana xabad xabad halka isku soo fariisataan isku caydaan uma baahnaydin naagabadhehe thank you very much mahadsan tahay imakaba qofkii imakaba halka kelmad xun kusoo qora ama ay kusoo qora ama qof kale la hadlaya qof kale ay ama qof kale u jawaabaya ama qof kale mataqaana u hadlaya ama cabdimaalik laftigiisa la hadlaya ay tamaya ay meeshan ma taalo I don't care ilaahow miyey laba qof halka kusoo hadho laba qof daawato block you get me block baan ku saaraya so haddaad halkan doonaysid inaad si sharaf loo fudhidid oo si sharaf leh aad doonto looga dhaqaaqaatid ay iyo xumaan meeshan ma taalo anu dadka ma cayno dadka ma cambaarayno dadkana ma dabagalno waxaanu meesha ku haynaa waa dood dooduna way furan tahay aragtidu way furan tahay haddaad doonaysa inaad ka qayb qaadatid si sharaf leh uga qayb qaado si sharaf leh halkaa waxaad doonaysa ugu soo qor adaa waa sahlan waanu kaaga soo jawaabaynaa laakiin inaad maanta dhan marba qof caydi aad marba magaalo isku qaada cayd fagta hebel fagta xamar fagta dis fagta aad fagta hargeysa fagta anu waxaa meesha uma fadhino okay edabta ilaaliya ilaaliya edabta la Hello? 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 Habeen wanaagsan. Waa maxay magacaa? Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan aad baan ku salaamayaa, noo ku soo dhawayn maxay magacaa? Ma maqlaysa? Aad ka tumo qoraya. Waa wax soo dhawaynaya wala. Aad baan ku soo dhawaynaya wala. Magacaaga iyo halka digla su'aal leysid wala. Italy baad iga soo hadlay. Aad iyo aad baan ku soo dhaweynayaa walaalo. Magacaaguna?
magacaygii waxaa la yidhaahaa maxamed cismaan maxamed facebookana nicknameku waa jin milingo jin jigo jin milingo ha magacaas afrikaashaan doortay intii muddo badanaba waxaan la socday barnaamijyadan aad ka soo diso boskaaga dooda caawu waxay ku saabsanay balka igaan ka qabno xeritaanka ama xukunkii maanta dhacay ee cabdimalik sax walaalahaa waxaad moodaa dadka oo aan dhegeysanayay taleefonka soo diray doodadan waa la socday waxaad moodaa inkastoo uu leeyahay in racinka la ixtiraamo sax walaala haddana dadku inuu si u xayraansan yahay la moodaa ma garatay sax walaala cabdimalik caawa waxaan aaminsanahay aniga iyo inta meesha ku jirta oo kaltuun muuse uga horeyso inuu ka nasiib badan yahay waayo taariikhdu galay ma garatay mustaqbalka waxaa loogu dhigi doonaa taariikhda cabdimalik marka dadku caawin jiray nin wuxuu ahaa sabafal ah intaas keliya way arinka sax walaal mustaqbalka waxa leedahay taarikh marka taarikh buu galayaa inuu ku sifoobo sifooyinka ku sifoobeen iskooladan loo ku dhigi jiray awowayaashiisa iyoo ku jira xabsiyada ingiriisku caalamku yaalla markii maqleen sidii xaaji bashiir iyo soomaaliya shambal loo qiibiyo war washar loo qiibiyo waa ka yartahay cabdimalik wuxuu xaq u lahaa asagoo somaliland jooga asagoo hargeysa jooga maadaama madaxda somaliland ay jiray referendum ayaan sameynay dadka doortay inaan go'no rajentwaalaha ay sheegeen xataa sagaashan iyo sagaal laakiin dad waxaa jira aan dooran sax dadkaas inuu ka mid yahaa xataa hadduu ka mid noo xaq ayuu leeyahay inuu xafiiska furta hargeysa xisbi inuu furo xisbi uu ooneeya non somaliland iyo soomaaliya ha laisu soo celiyo laakiin xisbi uu ooneeya maca jabuuti macaa kililka macaa irigi shantiina raadinaya waa haddii meesha dimuqraadiyadi ka jirto ma garatay waa hadday dimuqraadiya jirto haa waa hadday jirto waayo waxaan aaminsanahay xamar haddaan maanta ka furta xisbi kasoo korjeeda in yuunyinkii mar kale la soo celiyo lama xeli karo madaxda xamar joogtaa hadday tiraaho midnimada soomaaliya waqooyi iyo koonfur waa muqadas anna aan xisbi sarraystale maya waqooyi waa inuu naga nuga ah lagama xeli karo lagama xeli karo taas oo kale la rabay waqtigu waa socdaa isbedel badan ayaa socdaa waxaa ku soo biiray hadda xerooyinkan dambe waxaa soo baxay dad badan oo dhalinyaro ah oo soomaali ah oo kalkun u horeyso ay u horeeyaan cabdimalik ay u horeeyaan fanaaniintii iyo wariyaashii iyo dadkaan xamad tegaya hargeyso kusoo noqonaya la xaraadinayo la xerayo dadkaasaa soo baxay hadda marka waxaan aaminsanahay soomaalidu hadday rabto inay garto mustaqbalkii fadhiya geeska africa waxaa qabsaba dad badan in la xero waxaa qabsaba dad badan ninka lagu xeray soomaali baan ahay kaaga sii barani dadka xeraya ay yihiin soomaali kale maxay ku haysaa soomaali baan ahay iyaguna waa soomaali inay dalka uga dhigay ma garatay marka waxaan aaminsanahay waxaa ka dhacay hargeysa waxay dhaafeen xag kasta oo la aqbali karo waxaan dhegeysanayay yarkii iga horreeyay taleefonka uu yimi siilaanya kama hadal waxaa kaali sii daran uu yidhi farmaajo kama hadal farmaajo inuusan ka hadlin annaga reer xabarka ay raallika waana siyaasad bay u ekaaraysaa farmaajo caawa waa ogyahay cabdimalik in laba sano lagu xukumay maanta mana ka hadli karo si taas waxay sii kordhinaysaa dembiga loogu eegayay
sii kordhinaysaa. Marka siyaasi oo furta jooga kala hadli karo, annaga u fiirinayna kala hadalno. Aad iyo aad uga mahadsan tahay. Marka leh qabiyad nabuu jeeda. Haa. Waa sabahaya hadalka, laakiin waxaan u sheegayaa sultan sultan kamid. Saadaasha say noqon doonto geeska Afrika. Geeska Afrika, sabtan sano ee soo socota, rag badan oo Cabdimaalik la mid ah waa la xirayaa. Dulmi baa lagu xirayaa. Waxaa laga yaabaa kuwo kaloo badan inay naftooda ku waayaan. Laakiin dadka Soomaalida, siyaasada dalka oo jiibashan dambe, dagaaladu waa inay dhaceen iyo xasuuqi iyo wax yar ka hor ama wax yar kadib dhashay oo adduunka arkay sida loo dhaqmeeyo labadii jarmo oo isku darsamay arkay wadamadu adduunka inay dib u midoobayaan arkay qabiilka ka xoroobay alarin unba u muuqata halka arrin u muuqatana waxa weeye soomaalinimo sax soomaalida oo mid ah marka matalan yurooyinkii uu soo noqdo waxa ay horseedi kartaa wadanka iyaga waxaa lala yidhaahaa barwaaqa dhexfadmida dee waa laga soo saari doonaa dhalinyarada jabuurka jooga ama kuwa kenilka jooga ama kuwa nfd jooga qasab ma ahan inay yurooyinkii hore usoo noqdaan laakiin waxa khasab noocan baga inay iyagu isku kulaan nin jooga magaalada degdega uu sagin bihin aanu itoobiyaana maya yuuse soomaali kale kusoo biiro laakiin waa inuu ninka jooga degdega noqdaa nin oo self determination leh oo isagu ka hadli kara aayihiisa kal sd waa inuu saas noqdaa soddon sane kadibna waxaasu markay isu yimaadaan iyadoo aan la dagaalamin dadka hadda generation aa soo kacay oo waxbartay iyagaa isu imaanaya oo reer muxaamed kala xuquubaya magaratay marka soomaaliya waxay noqon doontaa soddon sano afartan sano kadib haddii aan la yiraa geeska africa iska daya africa wadamada uguna awoodda badan oo ku dhaqaalaha badan sida israa'iil ay bariga dhexe ka tahay dalka ka ah africa noqon doontaa soomaaliya si loo gaara cabdimaalig oo kale loo baahan yahay kasoo kale loo baahan yahay ilham freeb oo kale loo baahan yahay yurgeyo kale loo baahan yahay hodan cabdiraxmaan oo kale loo baahan yahay insha allah walaalay insha allah walaalay insha allah waxaan idiin sheegaya aan ka baxee cabdimaalika arrintiisa waa la siyaasadeeyey haddana waxaa loo fidin doonaa wada arki doontaane cabdis madaxweyne way kumaayeen laba sano markay ku xukumayeen inuusan dambi lahayn laakiin dad baa loogu tuuskooynaya magara wixii ama berid dambena cabdis oo madaxweyne siilaayo kusoo baxaya waan ka rajaynaynaa walaal waan ka rajaynaynaa annaga halkan ka codsanayno oo madaxweynaha laftigiisa meseshaka uga dirayno oo madaxweynuhu xalaalihi wuxuu ka ogayahay ma jirto laakiin dad fara badan oo ku wada shaqaysanaya oo mataqaanaa baawarkiisii ama xukunkiisii de mataqaanaa isaga bulshadiisii ugu gelaya isaga doortay ilaa dadkan isagay doorteen marka walaal aad baad u mahadsan tahay aad baad u mahadsan tahay ayway walaal waa mahadsan tahay walaal aad baad mahadsan tahay wakaas waxa weeyaan inankaasi wuxuu joogay itali buu joogay qof walba aragtidiisa waynu ku tixgelinaynaa qof walba aragtidiisa waynu ku ixtiraamaynaa waxaynu ogaanaa meel walba oo ay soomaali joogto meel walba oo ay soomaali degantahay waxaad ogaataan inay iyagu dhexdooda ay dhibaatadoodii dhexdooda iyagu ay ku haysteen ay aada iyo aada u badan tahay waxaynu isugu faanaa iyo waxaynu isu ataagnaa iyo waxaynu mataqaanaa wadankaas caynkaas weeye anagu sidaan baanu nahay aynu u niraana qalad weeyaan runtii qofku waxa leeyay muxuu isagu naftiisa runta u sheego ayuu mataqaanaa ka kale ee walaalkiina uu arkayaa waxa ka khaldan markaasu oran karaa walaal aniga waxaasa iga khaldamoon hagaajiye adigana waxaa iska hagaaji naxariista iyo hadalka wanaagsan waa wax dhan oo weyn oo dadka caawiya weeyaan waxaan idiin rajaynayaa inaad barataan sida laysu taakuleeyo sida laysu caawiyo sida waxa saxda a laysugu sheego sida runta
u qiratan adigu naftiina runta u qiratan. Runtu waa wax aad iyo aad u muhiim u ah, shay aad u muhiim u ah runtu. Qofka haddaanu naftiisa runta u sheeginin, waxyaaba fara badan waxaa jira, yacni isa seegaya adoo dhan baaba waxaad ku nooshahay khiyaali, nolol khiyaali oo been aad ku nooshahay. Marka runtu waa very important, wayaan runtu inaad runta isu sheegtaa ayay aad important u tahay. Hadday Soomaaliya noqoto, hadday Jabuuti noqoto, hadday noqoto kililka, hadday noqoto Soomaaliland, dhammaantiinba waxaan aad iyo aad u jecelaha inaad runta isu wada sheegtaan oo qof walba dhexdeeda waxyaala ay iska saxdo oo ay iska hagaajiso. Dee maanta dhan Soomaaliland tirada waanu qumanahay, horaanu socnay, horumar baanu gaadhnay, wadankaygana wadbaa taalla, caynkan baanu naysan, baanu nahay, oo aanaynu runta isu sheegin, aanay Soomaaliland dhexdeeda runta isu sheegin. Yacni waxaa jira waxyaaba fara badan oo qasan oo leexanaya, yacni oo mataqaanaya dad mar kolba saas oo kale dibadda usoo boodaya, iyo waxaad arki doontaa shacabkii qaylinaya, dibadda taagan oo qaylinaya aad arkaysaa, because dee runtii baan laisu sheegin, dadkii baan runtii lagu dhaqin. Waxbaa khaldamay, because dee waxbaa jira, because waxbaa jira. Marka waxaa fiican in runta laisu sheegaa fiican. Waxaad arkaysaa cuqaal iyo odayaal waaweyn oo intii miidiya hayso soo taagaan, yacni wadankii dhammaaba uu arkay in loo haysto hagbad oo kale. U hadlaya annaga heer hebel daanu nahay, heer hebel eegi, berigi waanu idinku ridnay codkayga, adunkuna anugu maanta codkayga waa ku qasbantihin, kuwii kale haddana safar sekule yaa kuleeda ma ku qasbantihin, annaga codkayga anaga idinsiina, anaguna codkiina qasaban ku nahay. War dalku hagbad maaha, dalku maaha. Waxay afar oday ku heshiiyeen dacalkay haystaan inta halkaa isku dhagan ku leeyihin, anigana maanta waan kugu riday, adiguna maanta waa inaad iigu ridid. Dalku sidaa maaha. Waxaan aada u jeclahay inaad danta iyo dalka ka talisaan, mustaqbalka ka talisaan eegtaan, maatidan hoosteena ku dhammaanaysa ee ku baktiyaysa ee ku eeata inaad eegtaan ayaan aad iyo aad u jeclahay. Inta isku mashquulsantihiin ee fidiyoyada soo karaysanaysaan, odayaal waaweyn baatihiin ee halkaa soo fadhiisanaysaan, oo dad aad iyo aad u fara badan, dhalinyar aad iyo aad u fara badan, maskaxda iyo qalbiga iyo niyadaba aad ka jugaynaysaan oo ka laynaysaan, ka dilaysaan. Waxaan aad iyo aad u jeclahay inaad xishootaan, ka talisaan wuxuu oday ka talin jiray, ka talisaan wanaaga, ka talisaan oo aad hoos u noqotaan caruurtiina yaryare khaldan ee khaldamaysa ee khaldka kusoo barbaarisaan, u sheegtaan runta oo ku tiradan waxaana ku socotaan oo waxaana anagu kusoo jabnay ka jooga qaladka ka jooga oo wixii saxa ee runa raaca. Ayaan aad iyo aad u jeclahay. Dhammaantiinba intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka maanta Cabdimaalik iyo xarigiisa. Waxaan aad u jeclahay in xariga Cabdimaalik uu dowladda Soomaaliland ay dib uga fiirsato. Waxaan aad u jeclahay dhalinyarta Soomaaliland meel walba joogtaba inay xaqa iyo xuquuqda ay eegto. Muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay inay eegto. Cabdimaalik xaq buu leeyahay, waa aabo, aruur buu dhalay, dad buu ka dhashay, family buu ka dhashay, waa nin adoo kale ah, waa walaalka weyaan. Inaad buugga arxanka u baadhaan dhalinyarta heer Soomaaliland oo dhan, oo dhammaantiinba adinku isku wada dhan message aad iyo aad u culus u gudbisaan dowladda, una sheegtaan ina aad iyo aad uga xuntihiin waxyaabaha lagula kacayo yacni muwaadiniinta heer Soomaaliland. Maanta haddii Cabdimaalik ay ku dhacday berina, waxaad ogaataa in adiga ku dhacsa, because adigu Cabdimaalik kama aabo wanaagsanid, kama hooyo wanaagsanid, kama eedo wanaagsanid, kama naha bareero wanaagsanid. Yacni Cabdimaalik maanta waa ka halkaa kasoo baxay Soomaali Maxamed oo dhan ay Cabdimaalik uu leedahay. Maanta adiga oo laba qof baan ku aqoonin, tii alaali tii la doono ayaa lagaa yeelaya. Marka maanta haddaad adigu gacmaha isqabsan weydaan, kasoo horjeesan weydaan online weydaan, Cabdimaalik waxaa lagu sameynayaa waa khalad ee aad tusi weydaan dowladda, dowladdana wadada xanuunsan aad ku ridi weydaan, yaa saxaya markaas? Waayo qofka saxaya, waayo marka yaa saxaya. Ma waxay kula tahay marka in adiga lagu aabo yeelayo, mise in adiga lagaa xishoonayo, mise in adiga mataqaanaayo lagu arkayo inaad inaan heer hebelito lagaa leexanayo ay kula tahay? No way. Nin shaqaysanaya waa nin shaqaysanaya, ninka dowladda fadhiya wuu shaqaysanayaa, ka garsoorka fadhiya wuu shaqaysanayaa, dantiisu wuu shaqaysanayaa, caruurtiisu wuu shaqaysanayaa, dan iyo helo adiga kaama laha. Marka qofkii sixi lahaa ee dan iyo helo u samayn lahaa, ee hagi lahaa, ee wadada toosan ku hagi lahaa, waa ayo de waa adiga. Waa adiga dhalinyarta, waa adiga shicibka, waa adiga wadankii ku nool, waa adiga codkaaga bixinaya,
وأديك عدك هاجنك مش أكو فريسيني شرفت يا ماموس كو سمينة مسؤولين تنا مرة بعدين ما صدحات بيو حكو سوعلنا إن مسؤولين تا وديسان شقدو ذا أيقبان أيان يا أمان تن فرحة بدن له يدرمان كان فرحة بدن له كده وطبيسان أكو أمان إيسان شقديسي كتشوش سان رنتي عادي عاد بنو سهر شيء ذا شقديسي وقبسان أيان saadadu ugu shaqaysanaysid buu isaguna u shaqaysanaya shaqadiisa u qabsanaya marka that's no point inaad durbaan u tuntid inaad xaflada u samaysid inaad daba caratid oo aad caabudid kaagama baahna waa qof bilaadan oo adoo kale ah wuxuunu qabanaya oo u shaqaynaya waa adigu ku shaqaynaya adiga maxaa lagaaga baahan yahay durbaana how to bihana caabudin hadaba boodin erbodadana isu taagan faraawlana how taadin ninka la xisaabta ninka la xisaabta no waxa ku taada shaqan ku ku dhibto shaqadii qabanaysay maxaad ii qabatay xoolihii kusoo galay ma maxaad la xisaabtan maskaxdiinna iyo caqligiina soo jeediya maskaxdiinna caqligiina markaa soo jeedisaan ayaa si fiican u fakartaan si fiican ula xisaabtantaan dowladda ayay dowladuna dowlad noqonaysaa ay hagaagaysaa xageeda isku taagaysaa idinka baqaysaa idinka leexanaysaa idinka warwareysaa oransaa shicibkii waa kula xisaabtamaye de inuu xishoodo wax isulaha laakiinse inta daba carareysaan durbaanka u tumaysaan ee aa ku ammaanaysaan ee 19-ka faraawl qoraa u sulaysaan ee banaanada isu taagaysaan ee xafladaha u dhigaysaan ee eerboodada u taagantiin hundhalada u kareynaysaan ee daba yaacaysaan ee caabudaysaan wax lala xagaagaya ma jirto shaqana idin qaban maayo waxna idin qaban maayo maalin alaale maalinta kugu xanaaqana wuu idin qabqabanayaa jeelku idinku gurayaa 5-6 sano oo xadhiga ayuu madaxa idinka jarayaa saas un baa dee rafaad iyo dhibaato iyo silic aa ugu dhammaanaysa markaa horta makuga horeysa barta sida loo bahalkaysto sida dowladda loola xisaabtamo aad ba nimantiin ba idin salaamaya waan daalay in badan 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 baan halayay in badan baan halkan mataqaana caawa fadhiya intaasoo dhan inaan fadhiya ugumaan talagelinin asa ahaatee dee waxay noqotay maadaama ay dadkii soo galayeen inaan iyagana timekooda siiyo iyagana waqtigooda siiyo waan idin mahadcelinayaa dhammaantiinba aada baan idin salaamayaa meel kasta iyo meel walba aad joogtaanba waxaan isku ognaa inaan xaqa iyo xuquuqda ilaalino inaynu ilaalino inaynu ilaalino sharcigeena inaynu ilaalino waxaynu xaq u leenahay inaynu la xisaabtano dadka aynu wax u dhiibanay si saliima si aan cay ku jirin si aan tirxilixi ku jirin qofka inaad ula xisaabtantid saas baan idin kaga tegayaa dhammaantiinba dhammaantiinba aad baan idin salaamaya halkaa waxaan ka arkay saaxiibada saare ilays waan halkaa ka arkay saare ilays aad baan ku salaamaya aad baan ku salaamaya adiga iyo inta halkaysa joogta iyo fanaaniinta oo dhanba aad baan wada salaamaya dhammaantiinba aad baan idin wada salaamaya si kal iyo laab ayaan idin wada salaamaya inta abwaan inta fanaan inta alkaa ku jirta aad baan idin wada salaamaya si kaliya laaban idin wada salaamaya dhammaantiinba dee waxaan idinkaga tegayaa isma weyno isma ilowno ismana ilowno de iyo sidaa iyo maca salaama dhammaantiinba cabdiraxmaan muuse haddaad soo gashay hadda caawa dhan baan kusugayay cabdiraxmaan muusow cabdiraxmaan muuse cabdan baa imika soo galay aad baan ku salaamaya cabdiraxmaan oo aadna waan kuu soo dhaweynayaa dee waan kusugayay caawa oo dhan bilaac leeg laakiin si dawad nagu soo raagtay inkastoo in badan in badan in badan aanu halkan ku jirnaan hadlaynay haddana dhammaanta iyo isku wada duban aad baan kuu soo dhaweynaynaa cabdiraxmaan dabca waxaan ku hadlaynay xarigii waxaan ku hadlaynay codoon lagu qaaday cabdiraxmaanu maanta dhan baan dee aanu hadlaynay adiguna malaha dee wa halkii la sheegay shaqadaada waad iskaga maqlan malaha udaasiis ninkan dibbi wa caadi cabdiraxmaan oo aad baan kuu salaamaya walaal aad baan kuu salaamaya wa caadi dhammaantiinba aad baan salaamayaa qofkii ugu dambeeyey ugu dambeeyey dad telefoonka waa lasoo garaacay maanta oo dhan insha allah insha allah insha allah aad iyo aad
tafe adu aldan maxa isku tiin aldan wuxuu ii yahay walaal waa wiil soomaaliyeed waa samafale waa wariye waa suxufi marka aldan wax walba waan isku nah marka adu wax kale raadinaysaa intaa نعم أدبان كو سلامي يا ولالا أدبان كو سلامي يا إسماعيل اسماعيل ولا لو حقيبت اسماعيل يسو قرايسا ولا لو كل نمبر با سو غليو ما كران كرو كاد ادو ليداهي ما كران كرو تي وخا سو نمبرنا هدان سراده كا قبو قف ولبا حق بو لي ان نمبر كا قبطو ان وجه جوابو marka in maka in maka wada jawaabi karayo runtii hadan dacaw dhanka fadhiisay qof walba uga jawaab laakiin in abdirahmaan oo kale wan ka qaban karaa abdirahmaan muuse عبد الرحمن موسى عبد الله ممكن قبل كره دو سو كره أو لكن ولا لو إن إم فربضنا عدالة سيدي دي كل فربضنا حاجة عدالة أوان كنت وان قبطة وان كجوابي سيدي هي عدالة دو دنمارك بانكاس وعيا دنمارك أوكي أوكي the way in lambar far badan oo Denmark ba jira Denmark oo waxay ahayd somo 45 ayaa Denmark somo ah ha Ha Denmark 45 fa ha Norway ha 46 47 no ha hadu mana Sweden me ha Anyway dhamaantii ba aad baan idin salaamaya aad iyo aad baan idin salaamaya dhamaantii ba أنا أعرف من وقت سلامي يا علم أنا أدبن كل سلامي أنا ما كنت سدويني ها ولا لا 46 ما دنمارك 45 هذا ثينك سو دنمارك 46 بعد نوروي 46 هذا يا aad iyo aad baa mahadsantahay walaalo magaciisa subxaanaha abdiraxmaan baan ka qabanaynaa hallo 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 abdiraxmaan muuse abdiraxmaan muuse oldon xaqa waxaan idin abdiraxmaan baa lica oo lagu soo gabagabeynaya barnaamijka laga qabanaya aad baan ku soo dhaweynaynaa Cabdiraxmaanow. Asalaamu calaykum kartoon Muuse Cabdillaahi aad iyo aad baan ku salaamay walaashada qaaliga ah. Walaal aad baan ku salaamaynaa aadna waan ku soo wada dhaweynaynaa dhammaanta iyo isku wada duubanba. Walaalo waan maanta dee waxaan ka helaynaa xadhigii dhacay iyo maxay tahayna iyo xukunkii ku dhacay Cabdimaalik baan maanta ka helaynaa. xaqdarra ahayd oo dadka dhan way arkaan dayna xaqdarra ahayd hase ahaatee de waxa goobaabin iyo dawladda baan u direynaan lahayn in dib looga fiirsado haye
وان كو مقلا ولا لا عبد الرحمن ادي اد بان كو مقلا ولا لا أد أد بكل سلامين أنا أنا أد بكل سلامين ولا العود كوا واضح عادي أد بنكون سلوين الناقف كهلا يا دمانتين بين ترك كنت تفتح حوية وعبد الرحمن موسى علدون وعبد المالك موسى ولا الكي أد بنكون سلوين إن عبد الرحمن ولا جمغلا ولا العود كنا واضح سدو ولا له ولا هذا كتير كديف تمانتا وحكم عادي المحكمة دي عبد المالك موسى علدون الحكومة اللي بدها سنو وحكم عادي مانتا عدى على درا كده عادي وحنا أركين عدى على درا تاي وحنا أركين أي تاي تاريخ ده تاريخ ده هو مذو وكذا وكسر بيري سومالا عدى على تشوي دي سومالا صح وحنا أركان عبد المالك سو عبد المالك موسى علدون إنه حرق يسو حرق سياسة يسوي هاي وحرق أنا عادي أهاي مني هاي أو حرق كل شيء يسوي هاي حرق ما ها حرق يعني ما هي ما حد حد مو تقطيع ما حد ما شو تعرف تما هالشيء كده أنا ترى كوي تاي أنا كفا من الحين وحط الدنيا سنة هاي ولا أنا قرينا إن أنا أنت أنا ترى كوي تاي مرك ولا عبد الرحمن وأذوق كل ولادكي باتهاي وده إما ده بعد يجوا الرون تاي محيطه إن ور ور فضلنا وهاي سواء أنا نو هينين محل هذا مرك محرجن كده عي عبد المالك وحو وده عي ماها إن أرن كوساب سن شبود سومال لأن هو أرن كسار شيء كذا صورنا محل هذا مالك هلا أي كسعتها والله وصح عبد المالك وصعب ده إنت بدن وحلوي غنا وحوي وامين مواقرة وشعر أمد الصومالي يظلن كل صور كذا نعبنا عدو أمد الصومالي صح بقى عبد المالك ودوك تهيرو الصومالي ماشي تكتب ماشي تكتب هاد الجناتي أما تجبوت هاد الجناتو أما كل كسر هاد الجناتو أما جارس هاد الجناتو أما كفرت الصومالي هاد الجناتو أما الصومالي هاد الجناتو إنت هو شعري هاد صح إنت بدن وح يفتيني عدو أمد الصومالي دوك دولناها درس كأ فرقيت كوهيا أمد الصومالي أما سواء هالنقطة سومالي الآن أما الكفرت الصومالية أنت هو يفتيني ما كان المعنى عبد المالك أنت بدن وحوك عيال برشادة فلدا صومالية واضح برشادة برشادة بنا عانتي ويهردان ما كان ضدكي أنت بدن بكاسو ووت الماما وانو تفسا ماشي اللي قاحي يقول ماشي اللي باتلو وصاصعته ودكتها يو المكان يعيتو ديانكو وحينو أكان ضد أي إنك أي يوم سكين ليه صح وانك هو دكتوريو ودكتوريو إن مرحلة صومالي مرحلة كايس مرحلة بس كهذا كايس تار سيدونا بالعام عبد الملك يفتين كاو يفتين يعني أي يتوديا وكاريس تين ولو كانوا كنا هذا في كود صومالي اللي كنا قبطة مرك آخر كي تانس أي كقبطة بهرب ما كانوا حمر تجي ومدعمنا في ماتش وحمرية مرك هالك أصل له صومالي لأنه معقول من القرى صوم مدعوين لوف ومدعوين وحبلي أما حبر بوتجي أما حلك أولد بدري على القلب من القرى صوم مثلا الحكومة يخوف كانوا عصوا كلا سلام فلا أمد إلهي أودر أنتو دونا وحترجي على القلب من القرى صوم على القلب من القرى صوم طلبا حتى والله عديك ركوا هيا إن أنا حري قاسو أنا حلال هين وحقو عدين يا ما أنت عبد المال الرئيسي كوا كم تعيتها ما أنت كوا عبد المال مريض ما مثلا محيي حاكم كوا وحيو قري أبو ويلي قان كيسو اللي دبوا بيجنا وحنو قان كا ودب وحنو كينا أي ما أنت صدق صيام دبوا بيجنا ما أنت صار قان كرد بس قادرنا بس هالك وحقو عد إن قان كا السويلي قان كا إن السويلي أي قان marka waxa leedahay maalinta uu ku dhawaaqi kari lahaayey waxa leedahay maalinta uu ku dhawaaqi kari lahaayey garsoor maalinta uu ku dhawaaqi kari lahaayey laakiinse en waa sheeko dib looga soo dhiibay go'aankan waa go'aan mar dambe dib looga soo dhiibay walaal wax yiraahdeen qodobka 328 wax yiraahdeen qodobka 212 212 wax yiraahdeen kuma dhicin qodobkaasi 212 waa lagu waayay abdumaalik 328 dastuurka Soomaaliland meelna ma kaga jiro runtii waan baarna war ka weyn arag wax kale ku soo xareen dadna arin kale jirtaadna kala qabo mishiin meel ka shugo meesha ha kuwada lagu waayay abdumaalik Soomaal waxay ku afleegada ee
كوبتو حنو يقانان وكل يبتي تاس او ان ان وعبد الملك لو هيو انو كوبتو كل يبتي وكان يد كده انو عمر عبد الشي صحي انو ان ان حاجه ان ان حاجه ان اسوال لانس او اي ميل كان حمر لك صحي ما كان يجي ما شقيش انا مك عبد الملك تاس واي كو غير او قودو كان كوبي سو قادين صح يو على ما يسيب ولا وحي وحي ليه قود كان مدام ما كويدي حتى اي كو هيل لهاين مك عبدين باي بانش adaan bayaan soo deeyo dambaa oo madna bacdeema cadeemi haya in uu cabdi shid taas ayay marka aad taas waxa doonayaa in iska damiyaan oo aan ugu soo qaadin dekeda aan awreeyada marka qodobka qodobka ugu darana waa adiga cabdiwaan ku baqiin ugu qabsado kaas oo ha marka kiina way ka dhacay oo waxa ila ka wax ugu weynaa oo fiirsaya sax sax laakiin labada qodob ay kala waayna marka taas waxa ku cadeynaysa inuu ninkaa xaakimku ama qaadigu uu dib ka soo fakaray oo dib loogu soo yeeriyay isaguna dambi ma laha oo wax loo soo yeeriyay ninka qaadiguna waa nin maxay ahday cabdimalka soo saaray ruuxaanti oo dawa dareemi kartaa dareerkiisu ma siinayo in uu cadaalad darada cabdimalka kula kaco waa dareemi kartaa in loogu yeeriyay oo laguri intaa ku xukun ha wax leedahay waxa leedahay xayn garsoorka laftigiisu ma madax banaano oo dawa garsoor waxa weeyaan in ka baxay inen madax banaanida ka baxay marka maadaan madax banaanay inta marka waxa weeyaan waa meel kale gacanta lagu jira inta hore madax banaana laakiin imka in mar ma madax banaana garsoorka Soomaaliland adduunka waxa asal ogtahay ba cadaalad ولو عادي صح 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 حكومتنا ما هذا هيستا هذه امضه هذه امضه عبريان اي امضه عدل ثلاث دقائق تحاولوا تقراوا كبحثا ده مش حويه من الصومال اللي وقف وحويه وخبير سيدي حمي اعلان حمي اعلان مش حمي اعلان ولا لا قاعدين في شركه ترك دعايم باكا يا مانت الصومال ها صح عادي عاد ولا لا عاد بني ولا لو ما يقف كوجود بيا تعب عبد الرحمن ولا
qofkii ugu dambeeyay baa tahay walaalo online kasiyo. صح صح ولا لا dadkii waddankii la nacsiyo mooyaane wax wanaagoo loo soo jeedaya ma jirto. Cabdimaalik iyo kan xidhayaan xaquuqdoodu way siman tahay, waa muwaadin walaal. Waxaan la sheegayay dhulka la leeyahay, dhulka dadka Ilaahay baa ku wada abuuray, laakiin in lays ixtiraamo oo lays eego oo xaquuqda bini'aadamka iyo xaquuqda dadka hoos loo eego ayay wax walba ku quman yihiin walaal, ku qurux badan yihiin. Dowladdana dee waa shaqo aynu u dhiibanay, haddaynu shicibkiina inagaa u dhiibanay shaqada ku nir noo shaqee, maadaama aynu inaga igmanaa kun inoo shaqee shaqada inoo shaqeynaysa inay inaga dib inugu soo noqoto oo mataqaanay xaquuq darro inugula kacdo inugu samayso, kama inaan filaynin walaal. Waa wax aad iyo aad looga naxo. aad baan walaal cabdiraxmaan ku salaamayaa, aadna walaal. Waan u soo wada ducaynaynaa dhammaanteen, ma u soo wada ducaynaynaa walaal, kana hadhimayna insha allah bismillahi kariim. Waan kasoo daynaynaa jeelka asaga walaalo, manu galabsan xaqna uma laha. aad baan walaal cabdiraxmaan ku salaamayaa walaal. صح ولا لما أدت aamiin walaal cabdiraxmaan, aamiin walaal. Intaba waynu isku wada leenahay walaalo, inaynu isu dacwoonno, isu hadalno, isgargaarno, waynu isku leenahay walaalo. Ana aad baan kugu mahadcelinaya walaaladna, waan kuu salaamaya cabdiraxmaan. Samirna walaalo, iska samra walaalo, wuu helaya xaqiisa, wuu helaya walaal samir. Ya insha allah walaal. Hay hay aad iyo aad baa mahadsantiin dhammaantiinba wakoolka ugu dambeeyey. Waan ujeedaa inaad soo garaacaysaan oo soo gelaysaan, laakiinse idinkama qaban karayo qudhaydu waan daalay, bilcaadan baan ahay. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba, laakiin waxaan isku wada ognahay inaynu cadaaladda meel uga soo wada jeesano, inaynu xaqa meel uga soo wada jeesano, inaynu bini'aadamka xaquuqda bini'aadamka iyo muwaadinka xaqiisa haddaynu duutino. Waxaad ogaataa qof walba in xaqiisa iyo xuquuqdiisa la duuteeyo aynu garanno. Markaa waxay gaaladan waxay horumarka ku gaadha waxa weeyaan waa xuquuqdii bini'aadamka ayay meel iska saartay, ilaa iyo bisadihii ayay xuquuqdoodii meel saartay, ilaa iyo eydii ayay xuquuqdoodii meel saartay. Adiguna qof dhan oo nool waxaad ka hadlaysaa, neefsanaya ayaad ka hadlaysaa. Marka inaguna bini'aadamkii, dadkii, human being-kii, noolihii Ilaahay nafta geliyay ayaynu xuquuqdiisi intaynu dhulka dhigno soo ugu tumanaynaa. Kabacdina waxa aynu sugaynaa in Ilaahay weji wanaagsan inugu jawaabo, inuguma jawaabayo Ilaahay weji wanaagsan. aynu xaquuqda
بلا آدم كأنو إلا لنو بعورت انتان انو بصدائيو أي إيو حاويانيو وحا انتان انو إيمنن أنو حقوق ده بلا آدم كورت مكو غوري سأنو مالدقنو أنو أبو أنو ملكو تيرنو لبنان تيم بعد بنتي والسلام ما يا وحن كجت يا دسيدا يو خير فربضن يو وحن كجت يا وانا فربضن يو وحن كجت يا إني نقيس كل كانوا لاني يرد هير الرجيسة لاني يرد هير برقع لاني يرد هير سو مال لعلهم دنا وحن كلها تلنا يا إني حق إسكريب تاجا وحن كلها تلنا يا إني وكعان عبد الملك يا حقوق ديسة قف والبا أموادنا وحقوق ديسة ما لقيت عنا إني وكعان ويسو تاجا أيان رجينيا فيصل معاذ وآد بانكو سلامي منى كيسي آد بانكو سلامي لما انتم بآد بانكو سلامي وحن إذن لاي هاي انتا اي جاجة يكتاي عاو وان دالي انتا دالي كريي دي وحن لاي سيدا ايو سو نقدو ناكسن اي مرح دنبي اي نهو دي اسكو اركدونا ان شاء الله.